توها بنا هنولي ما هساوي نادم توها بنا Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan waa inuu wada salaamaya qofkii hameyn u tahay kay galab u tahay kay subax u tahay iyo kay casr u tahay ba waa inuu wada salaamaya salaan sharaf iyo qiimo iyo qayle aan inoo share gareeyay barnaamijka insha Allah bidnillaahi baari dadka inoo soo bateen waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan caawi waxaan ka hadlaynaa waa baraarushinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubaland Soomaaliya meel kasta oo ay joogan qaasatan een gobolka hadda colaaduhu ka taagan yihiin iyo NFD dadka ku nool ee Soomaaliga ah intaas ba insha Allah hadii Ilaahay qadaro ayaan dul istaagayna fariin ayaan waxaan u direyna meel kasto ay joogan shacabka reer NFD een waxaan kala rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan inaa wacyigelinta wacyigelino waxaynu rabnaa inaa isla falaqeyno shirkii een Djibouti ee dawladda Soomaaliya faa'iidooyinkii dawladdeena ka soo raacay een caalamku wuxuu naga aaminsan yahay maantay waxaan rabaa inaan kala ka hadlo diyaaradii xalayto een dul hoganayay Gaalkac iyo Boosaaso Balidoogle Muqdisho meel kasta oo ay lahaayeen Mareykanka iyo wadamo kale waxaan kala rabaa inaan ka hadlo diyaaradii een maxaa la dhahaa een military-ga ciidanka Kenya oo balad xawa maantay to dul timid oo isdhahaysay ciidamada Soomaaliya ay soo dirtay oo joogan xuduudadooda bal sawira oo sawir ka qaada een si aad u bartilmaameysataan iyo dhacdadii ku dhacday qasaarihi ku dhacay dibkii soo gaaray ninkii ka naxayaa ku naxo waxaan garab taaganahay dawladdayada waxaan garab taaganahay dalkayaga waxaan garab taaganahay calankayaga waxaan garab taaganahay ciidayada hadii ay qaraldan yihiin iyo haday saxan yihiinba calanka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed ciidda Soomaaliyeed cid kale ka dooran mayno hadaan ku dhimanayno runta waa sheegayna guul iyo gabanimo inoo share garay barnaamijka dadka gaarsiiya ayno soo bateen dadka Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم يا مغلب القلوب ثبت قلبنا على دينك الإسلام. اللهم إنا نسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر عونك يا ربي يا الله يا لطيف. لما وإذن والسلام يا شعب الصومالية ملك استوى أجوكتان دون دد على ذي ذا وولا شين فردوسة وانكحما هينا إنك صودا هاي إن دانا يربان لها 30 minute late ahilliga aan soo iclaamiyay in haddana insha Allah dadku gaari doona message-kayga hadii Ilaahay qadaro ee waan bilaabanayna in farriinta waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Horta waxaa jirtay in dawladda Soomaaliya iyo IGED in shirkeedi ay ka qayb gashay. Shirka IGED 3 qaybood buu ahaa. Qayb waxaa looga hadlayay dana in IGED, qaybna waxaa looga hadlayay Ethiopia iyo Sudan, qaybna waxaa looga hadlayay Soomaaliya iyo Kenya. الحمد لله سفي عن أو ناكسن أو قيملة أو قايلة أيوة هذا الكؤس عدي إن مانتي وحن أرجنا لنا أركي إن دلالك إن كل مدوق بي إجد إجد مركل ليها وجاد إجد لفتر كذا إن نجد فكرة ده إني بالغو كأنا صومالي فكرة كذا لغو أس أس وين أوجاتن صومالي ده ضدم بأوجين إجد أم ليا وحيالة دون وينها عالم وكان صديق أم بكس عدا إجد وأفريكان يونيون إن لكن وحير بس أنا تفكرين الساعة قبل لبضن وأفريكا كم ذا إن إجد برنامج كي وحال صهر لجاي وحيالة عد أيال صهر لجاي إن مدحوينه إن محمد عبد الله فرماتي وصهر لجاي إن أهورو كنياتي إن أهورو كنياتي هو إسخافيي وح كستاء الله صهر لجاي وح إسكت لجاي نمن أجين كنا ورهاينين لكن عشر كأميرش كقاتي أيا وحي إهيد meesha wuxuu isugu yimid 8 dowladood bay ahaayeen 8 doodiba anaka isla safanay oo nala safdeen maxaa yeelay in la qaldan yahay. Why are you screaming go talk to him and maxaa la dhahaa in inaga nala saftay inay naga qaldan yihiin waa la arkay een qalad iyo qalad la'aan anagu hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed ma opinion qof kasta fikr buu leeyahay. Anigu qalad iyo qalad la'aan ba dawladdeena Soomaaliya ayaan garab taaganahay ayadaan garab taagnaan doona ayadaan fikrigeeda iyo socodkeeda wax kasto ay qaadanayso action oo ka soo horjeeda een wadama shisheeye oo aan ahayn Soomaaliya go'aan kasto ay ka qaadato waa ku garab istaagaya maxay yeelay anigu Soomaali baan ahay Soomaali baa i dhalay ciidaydana waa Soomaali calankaygu waa calankaas buluuga ee quruxda badan ee Ilaahay sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha u yeelay ee cirka buluuga oo eeg ee caafimaadka iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo shanta Soomaaliyeed ka turjumaya. Alxamdulillaah een maantayto Soomaaliya Soomaali ba iska leh weyna baraarugsan yihiin Soomaalida badankeeda waxay ogsoon yihiin in Soomaaliya ay tahay dal barwaaqa iyo dad dal wanaagsan iyo dal qaymale iyo dal qayale. One second isuga guys. هيبت إيو إن شرف له بأنه هندسنا ما شاء الله وارهن صومالي دو قبي جاذي هسي هذا إنتو حكمة بيكو فريان هي بنور إلهي هبركيو إن صومالي مركي لقى قلدي هاي إن محالة ها close the door إن صومالي إن لقى قلدي هاي إن وال عدي كان يوم مركا وحي كلا صوت تقطي ماشى أو يعني أجب حي وحوي إلى أجاتي عالم كينو أجيها إن صومالي كقدرن تهاي een Soomaaliya in ay ku xad gudbayso Soomaaliya in ay biyaheedu ku haysto Soomaaliya in ay ciideedu ku haysto Soomaaliya in ay xornimadeedu ku haysto sida aad ogsoon tihiin ba Kenya dalal badan ayaa waxay ku haystaan dhul
ee ay dhulka haysta uga fadhida dan ugu ma jirta maanta ee tacalad Soomaaliyeed inay dhacdo maxay leeyahay maanta inaga hadayna dagaalano oo aynu la dagaalano waa ka qaada Carfaad soo dhawow aynu la dagaalano een meeshaas waxa ka cadaanaysa dalal badan oo ayadu waxaanu sana oo u jirnaa ee bucbuc ugu adimayay ayaa waxa u furanaya wadooyin mana uu oga uhuru Kenyaati maxay leeyahay uhuru ninka la yiraahdo shacabkiisa een Kenyana uma shaqeeyo cid kalena uma shaqeeyo sida inaga kuweena shisheeyaha loogu shaqeysto ayaa asagana loogu shaqeystaayo waa xaraash qaran Kenya asaga laftirkiisu markii xagga la fiiriyo populationkiisa een shacabka Kenya afkay furteen waa wada ooyeen way wada qaracmeen waxay leeyihiin Soomaaliya iskama celin karno een dagaalna iskama celin karno xeeladna iskama celin karno yes we are dad dal burbursan waynu ahayn 30 sano soo burbursana laakiin Soomaaliya raggeedu ma baqaan dumarkeeduna ma baqaan haday xabad noqoto haday noqoto in maradeena nalogu yimaado inaan iska fujino ma ahane een anagu dadka uga ma fuqno in looga fuqo ma ahane taas Soomaaliya guul bay u tahay een waxaan kala rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kasto aad joogtaan dunida dacaladeeda een uhuru een markii la iimaanayay New York ani state kan aan hadda ku noolahay markii la iimaanayay oo ka furmanayay wada hadalkii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo CC ninka la dhigi jiray ayaa wada hadalsiyay wuxuu ballan qaaday uhuru inuu Soomaaliya dibka iyo rabshada uu ku wada ka deyn doono uu ka baxay qowlkaas haddana waayadii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy iyo madaxweyne farmaajo galay Nairobi la isugu tagay iyo anti safaaradaha la kala qaadan jiray een ballantii uu qaaday haddana waa asaga ka baxay ballanta marka hadda uu ka soo qaadayo ama go'aanada uu ka soo qaadanayo meesha la yiraahdo in Djibouti mid uu fulinayo ma ahan mid uu fulin doonana ma ahan maxay yeelay horey baan uga badranay inuu beenta ka baxo een maxaa la dhaha ku baxo oo always khiyaamo iyo balaayo iyo hadaadimo uu wado haddaba ninka la yiraahdo Mbuziga bahalka la yiraahdo Kenyaanka ariga waxa uu yaqaanaan Mbuzi waxba kama duwana Uhuru Kenyatta in la qasho unbaa u dhiman caqli uu leeyahay iyo aqoon uu leeyahay ma jirto waa qof axmaqa oo iska soconaya ee shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in ay dawladooda garab istaagaan inay ciidankooda garab istaagaan inay qarankooda garab istaagaan Kenya ilaa aan gacan isa saarna aanu dagaal ma rabo laakiin Kenya inaan gacan isa saarna ma ahan eh ee si kale inoo kagama tagayso si kalena inoo kagama baqayso si kalena faraha inoo kagama qaadayso een Kenya dibka ay noo geysatay cid ay u geysatay ma jirto dad badan baa waxay leeyihiin qaxootigeenii bay haysaa dad badan baa waxay leeyihiin guriyaha uga dhisan dad badan baa waxay leeyihiin businessyaha uga dhisan laakiin yes qaxootigeenii way haysaa qaxootigeenii ayadaa dan ku wadata oo lagu biilgareeyaa oo international community-ga iyo maxaa la dhahaa dadka oo qaxootiyada qaabilsan ay fundraise iyo fund ku siiyaan waxaa la dhahaa Soomaali badan baa degan yahay Soomaali badan waa degan tahay laakiin sida aan ognahay ba Kenya inteen soo marto dhan Kenya markaynu nimid uguba soo horeyn ba 1993, 1991, 1992, 1998, 1995, 2000 dadba qaarba mid buu yimid. Kenya ma ahayn meel business. Kenya waxay yaqaaneed mandaasigoodaas, masukuumadoodaas, isbinajkoodaas, ugaaligoodaas, muharagadoodaas ay iska cuni jireen, wax shaqaaya ay yaqaaneen malahan. Wax business oo ay lahaayeen malahan wax bilic oo ay lahaayeen malahan musqulahaas bilaacada iyo kaadida iyo qashinka biyaha la isaga dhaqay ee baxay xataa beerahooda ku beeraan xaarkii kaadidaas dhacaanka iyo qurunkaas ay xataa beerahooda ku beeraan oo macdantooda Ingiriis baa la baxay markuu gumaysan jiray een dhulkan maanta ay ka dagaalamayaan oo ay rabaan inay gacanta ku qabsadaan waa dhulkii awowayaasheen waa dhulkii 21 sano Sayid Cabdulla Xasan iyo ragii lahaa ay mayraxda u soo dhuuqayeen ay dhiiga u soo daadiyeen ay gaajada ugu soo dhinteen ay u soo hoogeen ay u soo bi'een 21 sano ay ula dagaalamayeen Ingiriiska iyo Talyaaniga innaga marka rag baa inoo soo dagaalamay oo diiday macdanteenii in lala baxo een dhulkeena macdantiisa saliidiisa gaaskiisa een macdantaan ay cuntadu ku baxdo oo beeruhu ku baxaan rag baa diiday in lala baxo oo god u galo god ugu jira laakiin ayagu markii la gumaystay annaga Ingiriiska iyo Talyaaniga markii la gumaysanayeen Ingiriis baa gumaysan jiray Ingiriis macdantoodii oo dhan buu la baxay waxoodii oo dhan buu la baxay een meel kasta macdantoodii baa laga baxay marka maantayto Kenya Soomaaliya degan hanti bay ku leeyihiin sharci bay ku leeyihiin Soomaalidaas waxaa la yiraahdaa Soomaali Kenya. Soomaali Kenya ayaa la dhahaa. Aniga maantayta ilmahayga
وأمريكا صومالي أمريكان هل كان يكون الشين هل كان يحق ليهين مرة بس نتقرين كران صوماليا ومتيه كران صوماليا أنا إسكالي لكن أوريجينالي ويكي مادين واردين توت باكي مد إكسبلانيشن كدقيستا ياسفيا عنو دقيستا المهي إغا ماانتي تعنو قيغا مدحوينا ويحوكر نقون كرا يعني ميشا اللي يراهدو ويد هاوسكا أمريكا قبدا إذا وحي وحكر نقون كرتا ويد هاوسكا een madaxweynaha waa marka madaxweynaha la dhahayaa congress iyo een hadii la kuro sanadka iyo aqalka hoose aqalka sare uu aadi kara qofka hadii uu wadan kale ku dhasho dhalasho ka haysta laakiin american citizen yahay laakiin qofka american president noqonaya waa in uu yahay qof ku dhashay dalka ee dhalashadiisa saxda ah ay tahay inuu dalka ku dhashay ama madaw ahaado ama cadaan ahaado ama african kale ahaado ama cid doonaha ahaado hadaba marka wiilka Kenya ku dhashay ee Soomaali Kenyaanka iyo gabadha Kenya ku dhalatay ee Soomaali Kenyaanka xaq waxay u leedahay inay kursiga Uhuru Kenyatta uu ku fadhiyo ay ku fariisato maanta marka North Eastern waa wadan inagu aan iska leenahay waa NFD wadan kale yiraahdo Soomaali baa iska leh laakiin yaa colonize gareeyay ee gumaystay ee loo saxiixay gumaystii u saxiixay inaga Kenya ina ma gumaysan dalna ina kama qaadin inaga Kenya ina ma gumaysan dalna ina kama qaadin laakiin inaga ayaa Ingiriiska gumaysanayay Kenya awood dhulkeenii ku bixiyay oo Kenya ku siiyay haduu Kenya ku siiyay Kenya dadkeenii bay xariyaha ku gubtay Kenya dadkeena nool bay waxay ku shubtay daamur lagalama xisaabtamin dad nool nool bay guryahoodii gubtay xoolahoodii gubtay baabi isay lagalama xisaabtamin laakiin waa mid meel u yaala Kenya hadaba marka message-kayga Soomaalida hadda Soomaali Soomaali gaa uga baxayo oo Soomaaliyada Soomaalida Soomaalida Soomaaliya dagtaan uga baxaya waxay tahay qalad iyo saxba een ka een duu maxaa la dhahaa een qalad iyo saxba please garab istaag dowladada garab istaag dowladada garab istaag madaxweynahaaga garab istaag garab istaag dowladada garab istaag shacabkaaga garab istaag madaxweynahaaga garab istaag dowladada waa hadalka Soomaali Soomaali aan leeyahay waxaan u soo dhacayaa Somali North Eastern way dhageysanayaan page koodana waa ku connect gareeyay een Somali Somali een maxaa la dhahaa Somali Somali een North Eastern aan la hadlayaa NFD dadka aad u taqaanaan ma ahan qabiil kaliya waa qoomiyado badan ee isku jira ee Soomaali ah ee Kenya degan ee citizen Kenyan ah ee Kenyan ah ee ku dhashay xuduntoodu taalo qaarna een waa qaar North Eastern ku dhashay dalka Ingiriiska naga xoogay ku dhashay dalna kuwana waa kuwa ku dhashay Kisumu iyo hadii Ilaahay ku rooyay Eldoret iyo ku dhashay hadii Ilaahay ku rooyay meelahan jalwaha iyo mukaanbada iyo orooyeenaga kuukuyada iyo ay degan danna waa dad halka ku dhashay oo reer miyi ah oo Soomaaliyeen kuwana waa kuwa ku dhashay Garissa iyo Mandeer iyo Wajeer iyo hadii la ku rooyahay meelahaas ku dhashay een kuwana waa kuwa ku dhashay oo Soomaaliya oo ku dhashay Xagardheer iyo Ifo iyo Dhagaxle iyo Dhadhaab waa la kala go'an yahay laakiin waxaynu nahay nationality-geena Soomaali laakiin waxaad ku dhalatay Soomaali Kenyan baa tahay oo Soomaali Kenyaad ku dhalatay haddaba wiilka iyo gabadha ku dhashay Soomaali Kenyano maanta dalkina laga qaatay oo aad joogteen oo aad ku dhalateen waxaad xaq u leedihiin inaad noqotaan maamul goboleed iskiis u taagan oo ama Soomaaliya hoostaga ama Kenya hoostaga dhageysta hadalkayga chaaniska maanta haysataan waa chaaniska maanta ee Uhuru uu ka baqayo Uhuru maanta aqliba u soo baxay indha u soo kala furmay cashar buu soo qaatay Jabuutina cashar buu ka soo qaatay Uhuru wuxuu soo arkay in Soomaaliya duulaan ay ku soo tahay North Eastern NFD oo ay rabaan inay dhulkooda la soo noqdaan asna wuxuu rabay intuu Soomaali kala sasabto oo Soomaali Jubaland degan iyo Soomaalida Bari Xaawa degan isku dhaaba waa wada Jubaland Soomaalida Soomaaliya
iyo Soomaalida Jubaland iyo Soomaalida NFD ee North Eastern degan intuu iska horkeeno oo ay isbaabiyaan uu ciidan leeyahay uu soo kaxeeyo oo uu kismaanyo keeno oo uu saas Jubaland ku qabsado oo uu badiisa ku xalaalaysto oo uu sii helo waddan kale oo uu qaato. Haddaba marka waxaan idin weydiiyey, Soomaalida NFD deganay Kenya qasab idinkuma qaadan, dil idinkuma qaadan, dhac idinkuma qaadan, kufis idinkuma qaadan, laakiin Ingiriiskii gumaysanayay ayaa dalkeenna u xukumay oo siiyey. Sida innagu aan Itoobiya 77-kii ula dagaalannay, ulama aynan dagaalamin meesha la yiraahdo Kenya, laakiin Kenya dhulkeenna waa loo dhacay, Yurubiyaan baa u dhacay, Yurubiyaan baa siiyey, ayagii baana hadda dabada ka riixayo waxay rabaan baddeenna iyo dhulkeenna iyo macdanteenna gaaska iyo shidaalka ku jira ayaga oo huwan bustihii Kenya inay dalkeenna dhacaan oo hantideenna iyo ay macdanteenna la baxaan. Haddaba hooyada ku nool Lord Eastern, waxaan la hadlayaa hooyada Garissa ku nool, hooyada Mandera ku nool, hooyada Wajeer ku nool, hooyada Kunzumu ku nool, hooyada ku nool haddii la ku rooy Eldoret, hooyada ku nool waddanka Mujalwaha iyo Kukuyada iyo ay degaan haddii la ku roon yahay Kenyaanka dhan degaan. Xaq waxa wiilkaagu u leeyahay Kenya, xaqa ay leedahay Kenyaanka kale. Maantayto in aad la wareegtid North Eastern oo adigu awooddaada intaad isticmaashid, wiilashaada aad wacyigelisid una sheegtid wiil Soomaaliyeed inuusan ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka hortegin oo qori kale hortegin. Miskaxdiina geliya. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto waa idiin hiilinaysaa NFDO. Waxaad isku daydaan in aad u hiilisaan ciidiinna iyo caruurtiinna iyo sinjiyadiinna. In aad u hiilisaan dadkiinna iyo ilmihiinna inaad u hiilisaan. Odayga waxaa la hadlayaa Soomaaliga ah ee North Eastern degan ee NFD sheegta ee Garissa degan ee Mandera degan ee Wajeer degan, waxaad xaq u leedahay inaad madaxweyne samaysatid gaar ku ah, inaad calan ka taagatid Garissa, inaad state of state noqotid, in aad adigu madax banaanaatid ee aan lagu hooskeyn maalin kastaba aan guddoomiyahaaga la xiranin oo nin Kenyaanihi uusan qaadanin. Hadalkaygu ma ku dhacaa dhagaysayaa? Maanta guddoomiyaha Wajeer laga soo doortaa xor ma ahan. Hameynoo madoobaa lala bixi karaa, xabsigaa la geynayaa. Kan Garissa laga soo doortaa waan arkaynay nin dhan oo ofis fadhiya oo xil haya oo haweenkii ku hawooganayaan haweenka saa loo kala tuurayo gaari shabaqlaya lagu qaadayay. Haddaba marka NFD dadka haysto maanta labaad haysataan gunnimo iyo geeri. Gunnimo iyo geeri baad haysataan maanta. Inaad gunnimo qaadataan ee qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed looga soo duulo Mandera, ee shacabka Soomaaliyeed iyo wiilashiina layska horkeeno, idinka la idinku guuro, idinka la idinku ooyo, xabadda laysaga kinxajiyo, birika maalinna gumaysiga aad hadda ku jirtaan mid ka badan aad gashaan alleen idinka isgeliyay mugdiga. In aad maantayto u dhimataan, in aad maantayto u dhimataan, in aad garab istaagtaan shacabka Soomaaliyeed ee aad noqotaan xukuumad taagan ayadu oo madaxweyneheedii haysata ee State of North Eastern la yiraahdo oo halkaa taagan. Oo halkaa hee taagan inaad noqotaan. NFD Soomaaliya ayaa iskale, waa dhul Soomaaliyeed, yaa degan Soomaali baa degan. Haddaba magaca aad leedahay, magaca adigu aad leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay in aad maantay wiilka daraawiish oo jooga Garissa oo Sayid Cabdulla Xasan Fir kulahow, Axmed Guray kulahow, Dhagaxtuur kulahow, geesiyadii dalka kulahow, maanta waxaa lagaa rabaa Ingiriiskii bixiyey. Ingiriiskii bixiyey dalka kan ee xoogga ku siiyey Kenya in aysan annaga noo gumaynin Kenyan ee ay idinka intay idinka xeeyeen ay Kenya idin hoos geeyeen. Maanta Soomaaliya diyaar waxay u tahay inaad la soo noqotaan state-kiina, inay idin garab istaagaan, inaad North Eastern State aad noqotaan oo madaxweyne idinku aad yeelataan. Aqliga marka intaad dib isugu noqotaan.
maanta inta waxaan arkayay wiilal Soomaaliyeed ee doolow laga soo qaaday iyo ceelwaaq iyo hadii la ku leeyahay afmadow oo la keenay Mandera qasabka qoryahoodi waa laga soo rartay waxaa loo sameeyay beelal beelalkii waxaa loo soo silsiladii basbaal soo siiyay qoryahi waa laga laharaa because waxaa la og yahay wiilashaasi markay qori qaataan xabadu dhacdo inay ayaga kula jeesanayaan waxaan kala arkayay twitterka iyo instagramka today ee nin kenyan ah oo boolis ah oo qorigi wata een joodarigu ku siixan laha halka ku wata khasab gaar lagu saarayo ooyaya oo kiswaahili ku haya ma dagaalami karo Soomaali lama dagaalami karo xabad oo inta la qaata dhabarka ee buu tween dhaxda lagu hayaan arkayay marka maantayto NFD maantayto chaanis bay haysataa anigu weligay baan ku taahayay anoo Gaaris dhex taagan baan ku taahayay waa laga yaabaa halkan inay dhalinyarada reer Gaaris isla joognay bilaha ay ku jiraan in aan arko NFD oo calan gaar ah haysata oo dowlad quwad leh ah ee Kenya ka hoos baxda ee isku filnaata example kan ku siinayaa waxay tahay hooyada Mandera joogta caafimaad ma haysato isbitaal fiican ma haysato jid ma haysato hooyada Wacheer joogta muskula xataa ma haysato koombooyin bay ku xaaraan waad aragteen koombooyin ayay ku xaaraan Gaarisa waad aragteen ayadoo caasimadan ah waad aragtaan say u egtahay haddaba maantayto waxaa looga baahan yahay North Eastern people maanta inay u hiiliyaan ciyaalkooda waxaa loo baahan yahay inay u hiiliyaan gabdhahooda waxaa loo baahan yahay inay u hiiliyaan dalkooda waxay u baahan yihiin in maantayto aad u hiilisaan caruurtiina haddaad state hadda waad aragteen Soomaali galbeed waad aragteen ogaadeenya wixii la dagaalamo wax la soo dhimto wax la soo baaba'o wax la isa soo cuno maanta Tigray waxaa u dambeysay gacan ku gambe gacan he ku gabad baa u dambeysay waxaa lagaa rabaa sida maanta actor uu madaxweyne u yahay oo asagu Soomaali state uu u raba sanad garaynaayo inaad adiga oo North Eastern ah oo NFD ah aad representative noqotid ama Kenya hostag ama Soomaaliya hostag aday ku taala maanta xornimadaada waxaa lagaa rabaa ya xornimadaada ayaa waxaa lagaa rabaa inaad Wacheer ku xoreysatid inaad Mandera ku xoreysatid inaad Gaaro Gaarisa ku xoreysatid inaad in alaale inta tuulo ku hoostaala ku xoreysatid maanta ita wiilka Mandera lagu tababarayo oo ciidanka looga tababarayo ee lagu geynaayo balad xaawe ee wiil kale Soomaaliya lagu dilaayo ma Kenyan baa dhimanaya Kenyan miyaa dhimanaya maya hadaba hooyada Gaarisa joogtoy iyo aabaha Wacheer joogow iyo aabaha Mandera joogow maanta waxaad u baahan tahay North Eastern in aad maantayto ka guuleysatid ee maantayto madaxweyne Actor meeshuu joogo kale aad keentid waxaan u baahanahay North Eastern State inay noo soo baxdo oo Soomaali iska leedahay oo madaxweyne Soomaali haysto ee Soomaali budgetkeeda ku tashato ee Soomaali dhaqaalaheeda ku tashato hadaba toos hooyo fariintan ku soo wada waa taas waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha Soomaaliyeed oo haddii la ku rooyaa qaranka Soomaaliya waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliyeed waxaan rabaa wiilasha u dagaalamaya Janan iyo Madoobe inaan ayagana fariin halkaan uga diro wiilka Soomaaliyeed ee maanta inta lagu soo qaldayo ciidan Jubaland baa tookeen iyo hoostagayo Mandera joogow hooyana adiga dhimanaysa hooyadaa baad ka dhimanaysa Axmed Islaam wuxuu ku socdaa wadadii uu ku socday Cabdi Ilay madaxweynihii Cabdi Ilay
ee sharafta lahaa ee aan ku dhaaran jirnay ee geesiga ahaa ee Itoobiyaanka ku dhaaran jiray oo aan alaf hufna laga dhigay oo gabdhahaayagii la dooxay oo wiilashayadii la laayay oo dibkii loo keyno geysanayay maanta oroma waxay ku falanaysaa beeraha oroma he beeraha ku falanaysa waxaan ka codsanayaa inaad wiilka Soomaaliyeed oo Axmed ku daba dhimin anigu hadalna kama boqaad erkay Axmed Islaan inaad ku daba dhimanin Axmed Islaan nimanka uu wato qabiilkuma wato hawiya iyo daaroodba waa wata laakiin waa dad maafiya oo la shaqeysanaya Kenya biri markii lagu adeegto oo danaha laga leeyahay laga qaato danahooda lagu adeegto ayaa waxaa la geynayaa shuuramooya iyo haddii ilaahay ku rooya Bangaani iyo haddii ilaahay ku rooya xabsiyada Kenya iska leedahay idina meel kuma geynayso haddaba waxaan ku leeyahay hooyow hooyow calankaaga Soomaaliyeed yaa laga horkeeni maanta waxaan ogsoonahay oo aan ini dhageysiinayaa wiilashii la isoo diray ee soo fakaday ee hadlaya cad waana inii furan yahay laifka waa ka soo qayb qaadan kartaan wiilashii oo hadlaya baa la isoo diray mandheera la keenay qoriga loo dhiibay la yiri dagaalama yaan la dagaalanaa waxaan la dagaalamaynaa bay dhaheen waxaan la dagaalamaysaan baa la yiri balad xaawaa waxaa fadhiya Al-Shabaab war ma ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa Al-Shabaab ah maya waa inaan la dagaalantaan war anagu calanka Soomaaliyeed kuma dagaalamayno ciidanka qaranka Soomaaliyeedna lama dagaalamayno wiilashii katiinadaha lagu wada jajabiyey waxay noo sheegeen ciidanka Mandheera jooga in hubkii laga xareeyey in aysan hub haysanin laakiin laga dhaadhacsiinayo brain wash inay Al-Shabaab la dagaalamayaan taasna waa been waxba kama jiraan ila dhagaysta waa idiin daarayaa anu hadal aan sugnayn ma keeno insha allah biidnillaahi kariim guusha soomaaliyana innaga iskale soomaali baynu nahay aniga oo ah kaashaan la dhahay ciidamada daraawishta Jubaland
waxa lagu yiri waxa tagaysan buulaha wa een go'aanka waxa bixin doona Ahmed Madobe asaga ayaa iimaanaya markaas go'aanka uu yahay in aan aqoon Soomaali lahayn een waxa la keenay Bayuri Bayuri markaa la keenay waxa dhalinyarada si joogtay ama sheekaysay saraakiis si joogtay waxa lagu yiri meeshan waa Bayuri go'aanka aan ku joogno waxa waa buulaha wa in aan qabsanaa dib u qabsanaa buulaha waa shabaab ma haysto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysta waxa u diray calanka shanta gees ee buluugga ah sharafka Soomaaliyeed ku sawiran yahay isma lahayn calan nooc kale ayaa dalka kasoo bixi doona waxaa la heli doonaa calanka buluugga ah calanka buluugga ah ninka uu kula sitaa wuxuuna ku dhihi waxaan weerareynaa buulaha buulaha waa shabaab ma joogay waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ah kadib go'aan waxaan ku gaaray aniga oo saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed in aan la soo baxsado ciidankaas wixii tala ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeeda qaadanayo go'aan soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay in aan go'aanka ani aan leeyahay ka dhaadhiciyo aan la baxsado ayaa go'aan ku gaaray okay allahu akbar bal fiirsha wiilashii soomaaliya waa konton iyo toddoba wiil baa soo kafakatay qoryama wataan laakiin waxaa lagu yiri waxaad ku duulaysaan balad xaawo dib baan u qabsanaynaa balad xaawo ciidankii qaranka soomaaliyeed baa joogee seen uga dagaalanaa waa al-shabaab ciidan ma ahan bal fiirsha meeshay ra'yigu uu joogo wiilasheenna bareen waashka lagu wadow inta ka hartay oo fariintan idinkan hooyo idin soo diraya inta wiilashaas ka hartay oo dhagihiina fura hooyooyinkiin baan nahay eedooyinkiin baan nahay walaalihiinaan nahay gabdho soomaaliyeed baan nahay kuwa idiin dirnaxayay baan nahay hooyo yaan laysku kindirin yaan qori laysugu kiin dhiibin axmed islaam wiil uu dhalay kama dhimanayo uu huuri wiil uu dhalayna ka dhiman mayo adaa hooyadaa ka gablamaysid adaa aabbahaa ka gablamaya adaa ilmahaagii agoomaynaya adaa gabadhaad qabtay asay u saaraya haddaad future iyo mustaqbal dalka ka lahaydna hooyo mustaqbalkaagii waad seegtay aayahaagiina waad seegtay diintaadiina waad seegtay allah subxaanahu wa tacaala ayaa aayaadkiisa inoogu caddeeyey qofkii qof muslimna dile inuu dakhala naar yahay inay xaaraan tahay qof mu'mina in dhiiggiisa la daadiyo naftiisoo la gooyana iskabadaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uga khayr badan adduunka oo dhan oo rogmada adduunka oo dhan oo rogmada baa uga khayr badan qof muslim ah oo naftiisa la gooyey haddaba wiilka hooyadaanu ahow wiilka gabadha soomaaliyeed ay u digayso soomaaliyeed oo mandheera joogow maantayta wiilka axmed islaan iyo ciidankiisu wataanow ciilma qabeen haddaad al-shabaab la diriray sidoo naftaadu ku dhimanayso ciilma qabeen axmed hadduu kugu dagaalgelinaya inuu la soo dagaalamo dad waddankeenna cadow ku ah laakiin maanta waxaa laga horgeynayaa waa qaranka ummadda soomaaliyeed ay fiirsanayeen waa dadkan ku seexanaynay hameyn iyo maalin waa dadkan ku hoyanaynay hameyn iyo maalin waa dadkii qaranka soomaaliyeed u dhaartay waa ragga buudka hameyn iyo maalin noo qaba tuutaha hameyn iyo maalin noo qaba qoriga maalin iyo hameyn noo haya waa ragga aan seexanin oo aan hoyaynin hurdo wax yar ka seexda waa ragga miinooyinka loo dhigayo waa ragga la isku qarxinayo waa ragga soomaaliya ka dhiman laadahay waxa maanta qori laydinkugu dhiibayaa hooyo si aad uga soo goosataanba naftiinna ka soo badbaadsada waa cadowgiinna oo waa cadowga dalka oo waa cadowga islaamka oo waa cadowga calanka oo waa cadowga haweenka soomaaliyeed hameyn iyo maalin bayna gablaminayaan hameyn iyo maalin bayna gubayaan hameyn iyo maalin buu dalku nooga dagilacyaha haddaba wiilasha soomaaliyeedow wiilasha soomaaliyeedow wiilasha soomaaliyeedow oo qoriga sita oo doolow laga keenow oo mandheera laga keenow oo meel kasta laga keenow oo la rabo in shacabka soomaaliyeed lagu kumaado la rabo in qaranka soomaaliyeed laga soo horjeediyo waxaadin leeyahay hooyo ka soo carara maanta waad arkayseen diyaaraddii hawada soo gashay
oo istirika caalamihii ciidamada Soomaaliyeed fadhiyaan sawirta laba sawirq markii lagu riday oo la qori loo galiyay way cararta say ku fakatay waad arkayseen reer Madeiro ilmiina dhimanaya reer Madeiro gabdhiina dhimanaya reer Madeiro guriyihiina gubanaya maanta madfac adii balad xawa laga soo rido wallahi guri ninkeen yaan ilaahay inuu sa ku dhaceynin gurigaagu ku dhacaya iskuulkaagu ku dhacaya isbitaalkaagu ku dhacaya ilmahaagu ku dhacaya xoolahaagu ku dhacaya dhirtaada gubanaysa dhulkaaga gubanaya maanta waxaan u leeyahay reer NFD oo na garab istaaga reer NFD oo nabad ku baaqa reer NFD oo Mandera ka saara tuugada ku dhumanaysa waxaan idin leeyahay ma ahan bari aan in bariyo ee waxaan la qaybsanayaa oohinta haweenka NFD ku nool waxaan xanuunka la dareemayaa hooyada North Eastern ku nool ee gurigeeda la duminayo ee iskuulkeeda la duminayo ee masaajidkeeda la duminayo ee ilmihiisu madfaca ku dhacayaan wallahi baan ku dhaartay ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan garab taaganahay wallahi baan ku dhaartay decision kasto ay qaataan waa ku garab taaganahay haweenka dabada jiraana lacagahay u hurayaan dahabkay u gadayaan faashadahay soo dirayaan kabahay soo dirayaan kuwa wadanka joogana burkay u dubayaan biyahay ka daba qaadayaan faashaday ka daba qaadayaan daawaday ka daba qaadayaan dhiig joojintay ka daba qaadayaan calanka iyaguna ilaa iyo bambaasan ka taagi doona hadaba reer NFD yo waxa aan la ooyayno oo aan la soo qaylinayno oo fariinta aan la dirayno dhiiga daadanaya waa dhiigayagii dhiiga la daadinayana waa dhiigayagii ninka Kenyaatiga ah ee laga keenay dabada Kenya ee maanta Mandera dagaalka ku galaya madfaca soo dhaca kaliga ku dhici mayo hal nin oo Kenyaana hadduu dhinto 20 Soomaaliya ku dhimanaysa caruurtiina madfaca ku daadanaya caruurtiina baaba'aya caruurtiina iskuul aan ku dhacaysa maanta reer NFD oo jid ma haysataan caafimaad ma haysataan hanti ma haysataan halkaasaa la idin gumaystaa gabdhihiina lala taga wiilashiina lala taga maalinba magac baa la idin saaraa maanta dibka yaala wuxuu yahay labada dhinacba waa ka gubanaynaa haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay labada dhinacba waa ka gubanaynaa aaway raggii NFD war ma ragga kan Mandera fadhiya ee dadka ilmuhooda ku soo xareystay ee dagaalka idinku oogaya ilmihiina ka difaacataan war ma awlaadiina badbaadsataan war ciyaar miyaad ku dhasheen war xaniinka miina soo marin miyaa war ilmihiina kama naxaysaan miyaa war naagihiina kama maxaysaan miyaa war guryahan aad dhisateen ee maalin iyo hameen aad u dhisanaysaan maxaa la dhahaa rafaadka ku dhisanaysaan yaa iskale maanta reer NFD oo Janis baad haysataa waa idiin dhaarta waa idiin sheega wallaahi baan ku dhaartay ciidanka qaranka Soomaaliyeed baan garab taaganahay ayagaan biyaha u qaadaynaa ubada u biyeysanaynaa daawada ayagaan ka daba qaadaynaa meeshay galaan baan la galaynaa laakiin hooyada NFD ku nooloo biri oo ii doontay maanta ka fiirso maracad qaado nabadda qaado iska soo saar waxishta ku gabaraya Mandera ciidanka balad xaawa jooga hal qoriya haddii lagu soo rido 100 madfac bay idinku soo ridayaan yaa gubanaya gaasteeshinadiina ololaya isbitaaladiina ololaya iskuulladiina ololaya guryihiina ololaya axmed islaan gurina ugama dhisna Mandera chananna gurina ugama dhisna Mandera een carabna ugama dhisa Mandera wax uga dhisan malahan wax uga dhisan ma jirto haddaba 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 Soomaaliya waxaan leeyahay Soomaali weyn waxaan leeyahay Soomaaliyana waxaan leeyahay dalkan idinkaa iskale dadkiisina idinka abaaynadiifo waa mahadsantaa macaanta salaan sare dhammaantii waan wada salaamayaa love you too waxaan idin leeyahay meel kasto aynu joogno
annaga wiilashayada dhimanaya waa wiilashayada wiilka maanta gaaris ku dhimanaya ama wajeer ku dhimanaya ama mandheera ku dhimanaya waa wiil soomaaliyeed wiilka balad xaawa ku dhimanaya waa wiil soomaaliyeed examplka idin siinaya wuxuu yahay dad baa waxay leeyihiin axmed islaan iyo saciid cabdullaahi danne maxay ku kala duwan yihiin jawaabtayga qabsada namna dhaha iyadoo qabow oo biyo aan loo cabin oo jawaab wanaagsana saciid cabdullaahi danne kursiga baarlamaan baa doortay waa la doortay wuu ku fadhiyaa afar sanuule shan sanuu leeyahay shantiisii sano uma dhammaanin halkaasuu fadhiyaa wuxuu lugta ku walaaqaya iyo wuxuuse ku walaaqaynba state loo igmaday oo loo wada dhan yahay shacab buu haystaa qof intaasoo kale laga dilay ama xagtin laga gaarsiiyey ama laga dhaawacay ama laga laayana kama aamusin axmed islaam wuxuu uga duwan yahay afar sanaa la doortay lagama hadlin waa loo daayey wuu shaqaystay wuu joogay afar sanoo kaleuu isdoorta oo xoog uu isugu caana shubay markuu isku caana shubay maba xumaba ha isku caana shubo ha dagaalamo dowladdii laba sano extension oo kale ha siiso cuqaashii buu baabi'iyey ciidankiisu isimadii buu baabi'iyey gabdhihii baa la dooxay sheekadii cabdi ilay uu ka waday killarka shanaad ayuu ka bilaabay kismaayo gudaheeda kismaayona waa dhaafi waaye meel kale iska daaya adeer marka ha isbarbar dhigin saciid cabdullaahi danni iyo axmed islaan ha isbarbar dhigin axmed islaan anaaba afkayga waxaan ka yiqyiqsoonayaa inaan madaxweyne axmed islaan iraahdo maxaa yeelay nin cuqaashiisii dareyskiisa lagu tirtirayo isimadiisii garayskiisa lagu tirtirayo caruurtii masaakiintaa dareyskiisa lagu tirtirayo gabdhihii lagu dooxayo dareyskiisa marnaba saciid cabdullaahi saciid cabdullahi isagaaba isceebeeyeyasuu kaasuu garab istaagay waa isma dhaantiya dhashood laakiin kani mandate buu haystaa kan mandate xoogu haystaa waan kaaga jawaabaan u maraynayaa wiilo wiilka i weydiiyey waayo isbarbar dhigay saciid cabdullaahi mandate buu haystaa mandatekiisa nin hadduu yahay wandhay ha ku darsado halkaa iska dhig dad baa doortay laakiin axmed islaan wuxuu haystaa mandate qasab ah gumaystu u shaqaynaya diyaaradaha kenya waxay kasoo duurayaan goobta dagaalka kenya gado oo dhan baa waxaa lagu xasuuqayaa shacabkii masaakiinta aabe iyo ilmihiisii shaaha bannaanka ku karsanayo arigiisii halka u daaqayo maalayaa loo imaanayaa ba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  war maxaa dhacay al-shabaab baa la laynayaa war waxaasi wax soconaysa miyaa wax soconaysa ma ahan wax caqliyana ma ahan haddaba marka halkaas halkaasaan kaaga dhaahiyo sheekadii ahayd axmed iyo saciid maxay isdheer yihiin maxayse ku kala duwan yihiin saciid waa nin shacabkiisii haba dhaga adkaado ha iska niikiyo kamankiisa ha iska wato ha iska fusqi badnaado waxyaalo butlaan aysan lahaan jirin ha kusoo siyaadiyo laakiin mandate buu haystaayo waa ninaan doorano subax kastaan salaanta u taagaynaa waana ama fad ama hafadan dunidu waad ogtihiinoo waaba nagu qasbayaaba u intaasna kaftan u qaato ma fahanteen marka halkaa inoo ku dhig waxaan leeyahay shacabka soomaaliyeedow garab istaaga dowladdiinna garab istaaga ciidankiinna khalad iyo saxba ciidanka qaranka soomaaliyeed waa garab taagannahay xuduudayada annagaa iska leh qasab maaha inaan dagaalanno qasab ma ahan inaan dagaalanno ma ahan inaan dagaalanno qasab qasab ma ahan inaynu dagaalanno qasab waxaa ah inaynu xuduudaheenna aynu suganno wax allaale wixiina soo farageliya ciidanka qaranka soomaaliyeed way ku mahadsan yihiin wayna ku sharfan yihiin wayna ku qiimo badan yihiin inay shaqo tilaabo ka qaadaan waxaana leenahay haddii laydin soo faragashto cidna ha uga hibaysanina hibe eebba ku siiyayo hooda waa hibe eebba ku siiyayo hooda layskama qaado ciidda tan awowayaasheen ba inoo ka tegay innagaana iska leh dhulkan gumaystihii ingiriisku uu inoo ka qaaday kenya ee disbute lanka ee kenya haysatana waxaan rajaynayaa in ay waxaan rajaynayaa in ay u hiiliyaan shacabka n f d ay toosaan maanta shacabka n f d ow shacabka n f d ow dhagihiina fura maanta janis baad haysataan aad ku noqotaan north eastern state of somalia inaad noqotaan maantaad haysataan gul baad haysataan gobonnimaad haysataan mahadsanida bayramlo gul baad haysataan gobonnimaad haysataan
maanta waxaad haysataan dhiirayaal dhiirayaal alla waxaan idinku ilaawey laa ilaaha illallah diyaaradii maanta sida loo galay waraa diyaaradii baan idinku ilaawey wallaahi billaahi inkastoo aan bejka soo dhigay waad ka daawanaysiin bejka ka daawada laakiin dhegaysta diyaaradii maanta soomaaliya ayaa maanta liidka diyaaradaha waxay ku weerareen diyaarad militari oo kusoo xadgudubtay hawada dalkeena soomaaliya ilaa iyo 3 gantaal ayaa lagu tuuray diyaaradda militari taa oo la sheegay inay sawiranaysay xarumaha ciidanka xoogga dalkeena ay kaga sugan yihiin gobolka gedo iyo xadbeenaadka kenya diyaaradda ay weerareen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa la sheegay in ay si diqi ah ku baxsatay kadibna ay ku laabatay dalka kenya oo markii hore ay kasoo kacday maxamed axmed samatar oo ka mid ah dadka deegaanka magaalada beled xaawo ee gobolka gedo oo qadka telefoonka aan kula xiriiray ayaa marka hore wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen iyo hadda xaalka sida uu yahay saakana waxaa lagu waabariistay diyaarad maxaan ku lahaa kuwa wax sawiro oo maxaan ku lahaa awuura saddexaad ku jirto oo ciidanka kurkiisa taagan ciidankana gantaal ay ku jideen dibna uma soo noqonin guud ahaanna maxaan ku lahaa ciidanka wuxuu ku jiraa islaambay janta barsanta gudta kama baxaayo sax weeye sax weeye sax weeye wakaasoo arintaas waa sax weeye wayna cararta wakaasoo aagga ay ciidanka isku horfadhiya waa dabamar bay ka ahayd oo waxay ka soo gashay dhanka garbaari xageeda ah kuwa wax sawireyn ahayd markii loo hoosadiyay adig sahibaa gantaalka lagu di maya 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 saddex habeen baa laba habeen oo hore iyo saaka yaa kow ah inta kale aagagaas ka doondhawo iyo maxaan ku lahdaa adiijo caaji iyo ka doondhawo iyo meesha la yidhaahdo ceel waa inta ka dhexaysa maxaan ku lahdaa antilooyinka duqaynaysa xoolaha kuulaynaysa waxaa keenay baa laisleeyahay rugaha ciidamada ay fadhiyaan bay baasha sawiranaysa inay sawirata rabtay haddii hawada saddexaad maxaa taagay diyaaradan meel kalama socdano ciidanka dushiisa maxaan ku lahdaa maraysa markii gasaaska lagu hideeya maxaan ku lahdaa xuduuddeedu ku cararta maxaa kala doonaysa diyaaradaha kenya gaar ahaan kuwa militariga ayaa la sheegay in marar badan ay si qaldan u isticmaaleen hawada dalkeena iyaga oo habeenkii inta badan soo guureen jiray balse hadda ay u agbadasheen in maalin cad ay hawada dalkeena kusoo xadgudbaan taa oo u muuqata in kenya ay waddo daadaansi dagaal guuleysta guuleysta oo guul soo hoyiyo guuleysta maasha allah caddaynta diyaaraddana waad arkayseen tii lagu dhigay dharbaaxadii lagu dhigay maantayto marka waxaa idin leeyahay waxaa dhacday diyaaraddii casharkii loo dhigay waad arkayseen miiga ahayd ee sawiranaysay ciidankeena xoogga soomaaliya waxaan u soo dhaadhacayaa marka hadda ciidankan la hadlayaa soomaaliya ciidanka xoogga soomaaliyeed qolo kastoo ay leeyihiin haramcad ha ahaado danam ha ahaado shabeel ha ahaado wuxuu doono ha ahaado ciidanka qaranka soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waaridkiinba ha dhaafo ilaahay subxaanahu watacaalaa cadow kasta oo idinka soo hor yimaada gacantiina ha sarraysiiyo ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa mar kastaba waan ka hadlaa anu dagaaladii bader baa dagaalka ugu baalkeystaa historigiisa ugu hayaa shimbirihii bader loo soo diray ilaahay subxaanahu watacaalaa sidoodii oo kale malaa'igiina haraysa ilaahay ha idinkugu soo diro cadowgiina allaha jabiyo ciidda hoosteeda allaha geliyo garabkiina allaha sarraysiiyo ciidankii dalka yagow cadaab ha aragnina ciidankii dalka yagow ciil ha aragnina ciidankii dalka yagow cadow cadow idinma jabiyo cadow idinma jabiyo ilaahay waxaan ka barya ilaahay inuusa cadow idin jabin is ilaaliya taxadara dalkiina nin dalkiisa u dhintay nin ka wanaagsan ma jiro taariikhda maanta idin qoraysa waxaad galaysaan
ماشي هالجمياشي دلك أوسو هالجمي أي جلين ما أنت وحاتين عيدا كدلكو SYL K21 سنتري باتهين بد بعد هذا شعبك الصوماليات باتهين ديجا شعبك الصوماليات باتهين دميرك شعبك الصوماليات باتهين دريالا ياشا شعبك الصوماليات باتهين ما أنت نمنك عالن كيجا أوي عيدا كدلك كقاضي باتهين نمنك عالن كأن عيدا كقاضي باتهين نمنك عيدو دين نكر وقاضي باتهين نمنك عنكو سيحن باتهين نمنك عنكو صوتوس نباتهين عيدن كحوق الصومالية دو إلهي هايدن قوية حبقنينا أساقنا كبقنينا كيان حنها كبقنينا عدو قمد الصومالية دو حكبقنينا حكبقنينا ميلكستو أجوكتان بإلهي هايدن قولي قرب كيننا الله قلو ميلكستو أجوكتان وإذن كرب تاغن نحي ملكستو عن جوغنا وايدن قرب تاغن نحي دعادو همين إيا مالين واحقين دعادو همين إيا مالين واحقين دعادو همين إيا مالين واحقين بركات قبطان هويوين الله إذن بركي هويوين الله إذن ليبانو هويوين الله إذن قوي هويوين الله قوشو إذن كسو دو واد قولي سنسان شعبك صوماليا دو تغال لما فرصانيه كينيا وحي ربطا اوي دونيسا انا تشوب اللان كنغطو كوني 49 اناغونا وحان ربنا انا NFD سوي عشنو لابا ريو كلاوين باكو ترنا اياغونا وحبت صدا يسليهين اناغونا وحان لان نحي دالكا يغي انجريسكو نغا قاضي ادير نوسو عليا حدبا نورد استنى كما دالي دونو ورهوي مانتا تانس هاي ستان maanta chaalis haystaan chaaniska aad maanta haystaan baa wuxuu yahay in aan North Eastern State of Somalia noqtaan Somali state ma la maqli jiray jigjiga ma maqasheen actor ma maqasheen ciidamada ANLF ma maqasheen ciidamada Cabdi Ilaahay ma maqasheen maanta waxa la idin ka rabaa inuu ka soo baxo wiil haliyay ah oo dhididka saa u tuuraya oo ciidanka Soomaaliya hor gala oo celiya damir laawayaasha oo Kenya dhabarka ka wada toogta oo calanka Soomaaliya inta saa u qaaday yiraahda Zik State of North Eastern ninki dhig low ka ninki damir low ka Soomaali qabiil ma kala leh qolo qolana ma kala leh walaalow markay timaado warankay wada qaataan walaalow markay timaado warankay wada qaataan walaalow markay timaado xabaday wada ridaan walaalow markay timaado leebkay wada ridaan rida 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 leebka rida reer noorad istana oo toosa oo kaca oo ka istaaga meesha reer noorad istana oo ka kaca meesha reer noorad istana oo ka kaca meesha reer noorad istana oo toosa maanta chaan isbaad haystaan garab gala dawladda Soomaaliyeed garab istaaga ragga Soomaaliyeed oo mandheera lagu soo xareeyay waxa idin leeyahay eedooyin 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 chukto idinka idin ku dhacaysa xabadu idinka idin ku dhacaysa waad dhimanaysaan ee hayaata ku dhinta dawladdiina soo garab istaaga gabal dhacay weey Ahmed Islaan gabalkiisi waa dhacay haduu xataa wacyi yar si joogo oo u jubalaan ku sii dhaganaadana maray tahaba waa tagaya idin ma tacsiyeeyo wax idin ma siiyo idin ma garab istaago idin ma qalabeeyo idin ma daryeelo niyad idin ma dhiso shacabkiina waa xasuuq shacabkiina waa xasuuq qolo qolana in loo kala gooyo waa diidnay Soomaaliya Soomaali baa iskale Soomaali baa inuu nahay nin kasta gobol buu degan yahay oo hagaagsada oo arursada laakiin shacabka Soomaaliyeed waa mid waan salaamaya salaan sharaf iyo qiimo qaylaa in ku wada salaamaya een waxa idin leeyahay qof kasto hadalkayga dhibsaday ha iska kay cafiyo haddii ilaahay idmo markuu waagu u bariyo Soomaaliya ayaan soo gali doonaa waxaan ballansanahay dhalinyaro North Eastern ka soo jeeda insha Allah ee group ah ee u qaban qaabinaysa North Eastern State of Somalia ayaan ballansanahay codadkooda soo deyn doonaa waan debate garayn doonaa waan doodi doonaa hadda wiilka Soomaaliyeed ee maanta ay ku doodaya Axmed Madobe waa laga gardaran yahay iyo kan ku doodaya waa la iga gardaran yahay labadiinaba waxaan rabnaa inaan dood inii qaadno reer Jubbaland Jubbaland waa hal gada waa Jubbaland
بقر بحار وا جبلان بلد حا وا جبلان كسمايا وا جبلان لكن هدي اي بلد حا ان ماشي لا يراهدين كسمايا اي قادتي يا عيل واقي دولو هدي ده وحن قادنينا غومسغا غدنا ديدين نمبسي بو دميركيس او ديديا نين كاستا ماشي اسغو جوغا ايو دوليغا اسكا دفاعيا وانا مؤكد وانا حق وانا محال لدها وانا حق إن للدفاع عيد يعلن كإن للدفاع والو خصبيها ننكي فرماتش نعبا فرماتش الدولة دكوا حماينا يولعنو الدولة ده لما تروا فرماتش شلو يمد وانا هالشخصية ضلك يا فرماتش بربرنيغا فرماتش هو شخصي واما دحوينا عادة ما عندهيك اوها يسته إنو ضلك نهو قاميو لكن هداد اهو أساقا كوحي منيسة ضلك اهو قعنت كسارتد او كينيان اديبتد والله وحن كدارتايه ويلكاغاس إناد صومالي أهين وحاد أبا عانتهي إناد أما آدد منتل هيلث أم بقاد إسو سو بارتدو ديان إيغا صومالي نمد إسكا سو قادد محا يالي مدحوين محمد عبدالله فرماتشو إيدن كان هادا عان كوفانا إنو أو نيادا نقليي إيان كوها إنو حمان كو دفاعانا إنا ننكا كينا ويي ويسكو كان دبرداي ميل في عمبو إنا كيناي هادو ينو سو نقدان ووكسا عبتو مينا مدحوين سو لابان مالني همين كوها إنا فور مور ييرس هدي عرف كو إن الله يسوق ما يشاب غير حساب عرف كيسو دم هذا نين كلا يمنا والله ما كنا أرتئنا إنه كفيرين دونين كان كلا إيمان دونه وهدا دقيسو نين كإيمان دونه وأكوس عبتو ما إن وأكسو دوينا إن الله كمان تاسكو ديدنا كيني عند الكسيسد وكام تجينا إن هل كلون تاعك كود دقينا إنت كلا بيل كده كيني هاي سوها ويسد كيني ولا دي ترى تمان قبل دانو درينا مركان dagaalkii 77 ku jirnay ha ku soo haweysatay ya halka ay dhigay axmed madobe iyo rag la mid ah xiniyaha la idin qabay alla ma hayshi shayaa xiniyaha ay qabtay warba fiirsha ilaah baa idu ku dhaarshay barwaaqada dalkiisa ku jirta bal dadkiisa intu isku wato oo maamul goboleedkiisa isku wato oo beerihiisa fasho oo ciidanka qaranka Soomaaliya warkaale ay caawiyo yiraahdo oo shabaab la isla tirtiro muddadkiisa wada haysto wuxuu yiri kaabiya kaabiya waa wee enda waati ambuzi ata wewe ni mbuzi ni taka taka ni umbwa ni taka taka sunakuja life yangu mimi ni Somali dami yangu ni Somali ni umbwa sana taka taka kumamako marka dalkan Soomaali ba iska leey Maryan Saciid ee Dr. Maryan ay waa ku salaamo salaan sharaf iyo qiimo iyo qaaya leh ayaan kugu salaamo aku saara isku xishoodna niini asaba ka saaxiib uu ku caytamaayay waaway ni umbo sana ni taka taka kwenda saka imbuzi wewe suna maambia mandoma yako mandoma momba warada waa soo daahdeen madaxdi iyo dhanba hadda soo gashay waa soo daahdeen waa in salaamaya salaan sharaf iyo qiimo iyo qaayla ayaan ku salaamaya cadawga Soomaaliyeed waa cadawgeena Soomaaliye dardaarankaygu waxa weeye ciidada iyo calankaaga iyo diintada u dul isu sare istaag una heeli una aan xaaladda ha garab istaagna una saabato I'm not this girl Oh my god, I'm gonna show Sabrina later, Marianne. You call me a little sister? I'm an old woman. Go
قبلها سوماليات معي تمام كلها ولا على معي تنو لكن مركي قف كينيان وده بدك يا أنتو هل كان صادلو لو قد كينيان كي وعايو أنا قبوا اسكعلنا يا حاجة جي قوا تورنا يا ما فهمت يا واسكعلنا يا أنا قا إن علك ما دلني هو يا عم بيسوى ده شيء سوى ناش ناشتاي يسوى ترترتاي نرك يسوى جلسي أخلاق ده يسوى برتاي يسوى ده يستاي هذا عمر كهدو أنا كسواحلي يقو عاين أم بك سواحلي أنكو عاين إنجلش هدو يقو عاين إنجلش أنكو عاين سومالي هدو يقو عاين أيضا سومالي وحوقا وادرانتا وحيالا أنا وانا شيء كريم باجرة يا وحيالا هدو انت أن سواحلي وكودها هي صافي وارنتي والله انت هاد سواحلي وكودها هي سومالي كمده كرا ورب العسى وابا ليلا يابا يابا المهي قال كاتشوغا حليين what are you talking about Oh, I'm sorry. Do you want me to call you and you can talk? Ha, doctor, I had the casso. Anyway, we're in the lay. I had gully or governor more. Why, any other so? Alaikum salam, Kalia Lula. We're in the night. Manta for match and night. Bri for match and night. Bri the bus for match and night. And we're in the lay. Four more years. Mother Muhammad Abdullah for match. ee waxaan kala leenahay ciidankeena qaranka Soomaaliyeed forever for more years ma ayagu waa forever waa lama taabtaan waa lama hadlaan waa lama fiiriyaan waa lama caayaan guul iyo gabanimo ee dambe faadumo calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh ee waxaan idin leeyahay marka yaa dalkii dadka loo daayo ciyaarta loo daayo ha laga daayo ninkada dalka ilmaha reyaalo ragow naga daaya ninkada naga daaya oo garab istaaga ciidanka qaranka Soomaaliya waa idin wada jecelahay dhamaantiin intiina i taageersan iyo inta i taageersanaynba waxaan idin leeyahay love and peace waa idin wada salaamayaa meel kasta aad joogtaan waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato Soomaali ha israacdo wixii kala wadwada iyo wixii ay tamaya iyo wixii qabiilo noo kala gurgurayna way soo noqonayaan insha Allah ilaahay ha hadeeyo ilaahay ha hadeeyo ilaahay ha isku keeno wuxuu yiri ilaahay ha isto reer uhur ha reer uhur waa cilay heestan baa idin kugu dhameystirayaa ninkada Kenya dhamaad oo warnabada waa dhamaan oo saamaryanay taariikhda maanta lagu dhigay taariikh taariikh waa dhamaanaysaa waana la iska celinaya waa la iska celinaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهد بانكو السلام يا أذيقي أمد الصوماليات باكوحو مهي مغرب بانكا قلي أضو كتراء مركا هدان سلاة دي كسو بحني الحمد لله رب العالمين هورت مرور باكا مهد علينا يا جيسي نمد هذا يددال كاقا ولو مرمر دني يقوى ميرا فيرنا يا شعرين حاسبين مالا هلو ما جاتشنا يا tarig bisbaas baa iyo liin iska daayay
mar walba waxaanu mataqaana aanu wacyi gelinaynaa ama aanu u sheegaynaa dhallinyarada Axmed Madobe mataqaana waxa weeye u khalday iyo mataqaana midka kale oo magaciisa aana aqoon oo meesha ka cararay oo xabsiga awal ka fakan jiray waxa weeye kaas faa'iido male mataqaana iyo midka kaleoo dheer oo asna meesha jooga iyo aranka kooxdaas oo dhan ee uu ku adeeganaya ninka layahda Axmed Madobe waxa weeye dhallinyarada ay khaldeen ee beenta u sheegeen ee silsiladaha ku xiran oo aad maqlayseen maanta ay ina la wadaagtay walaasheen mataqaanaa Fardowso inay nimankaasi afkooda ku hadlayo hameenka silsilad lagu xiri jiray sidii dad waalan halkaas mataqaanaa waxa weeye dadka xaaladoodu ay marayso ka soo fakada ka imaada u imaada qarankiinna dalkiinna dadkiinna diintiinna sharaftiinna u imaada waxa weeye markaad dalkiina aad difaacanaysaan waxaad leedihiin mataqaana ciidan baa ciidanka layna qorayaa ciidankaad ka mid noqonaysaan exactly numberkaagii baad haysanaysaa ciidankaad ka mid noqonaysaa waxa weeye mushaar baa kuu bilaabanaya waxaa kaaga sii daran xorriyad baad haysataa karaamaad leedahay xaquuq baa yeelanaysaa ilmahaaga caawa haddaa ka dhibatid dowlad baa ogaanaysaa xaq bay leeyihiin ciidan qaran baa tahay ciidan qaran baa tahay number baad leedahay karaamaad leedahay ummadaadii oo dhan oo 25 milyan 30 milyan ee soomaalida abaa ku jecel kugu faraxsan kugu faanaysa adiga oo heli kara 30 milyan oo dadkaagii mataqaana iyo ummadaadii inay kugu farxaan kuguna faanaan inay mataqaana kinyaati silsiladda mataqaana lugta ay silsilad kaaga xidhaan waa nasiib darro wallaahi billaahi waa nasiib darro aad u weyn waxaan leeahay dhallinyarada meesha joogta kuwa jooga mataqaana banyoole ku haray kuwa mataqaana jooga meesha kaleoo la yidhahda dhoobley jooga inta u dhaxaysa meel walba aad joogtaan gerilay kismaanyo kulligiin ka soo fakada ka imaada iskaga imaada iskaga soo fakada waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee mataqaana waxa weeye jooga gado waa inaad mataqaana tilaabo aad ka qaadaan dhallinyaradeenna la xirxiranayo ee kinyaatiga silsiladaha ugu xiran ee bahdilan ee aan soo fakan karin ee aan wada hadli karin ee mataqaana waxa weeye aan waxba mataqaan laga weydiin karin ee gawaarida inta lagu soo qaaday geedaha ku xirxiran ee qoryaha aan haysan ee doofaarka biyaha la cabaya weligaa iyo allaha doofaar biya miyaan biya la cabna annagu annagu doofaar biya lamaana cabin intaadan doofaarka biya la cabin intaad doofaarka aadan biya la cabin dalkaaga ku soo noqo imow dalkaaga dadkaagana la midow waxaan anigu odhan lahaa oo mataqaana waxa weeye aan waxa weeye taliyaal ciidan bay leeyihiin laakiin tayada hadday tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ilaa iyo mataqaana borderka soomaaliya dhoobley iyo intaas oo dhan in mataqaana laysku kala bixiyo weeye kenya xabad ma ridi karto karti iyo awood ay ku rido ma jirto kenya ciidamada ku jira mataqaana waxa weeye ku jira gudaha soomaaliya ee kismaayo jooga qalabka waa inay dhigaan hubka inay dhigaan weeye hubka ay leeyihiin mataqa ay wataan malahan ayagu dhaqaalihii soomaaliya loogu deeqay ee mataqaana waxa weeye weeye ee magaca soomaaliya lagu qaaday amisom bay mataqaana ku joogaan qalabkana lama bixi karaan waa inay dowladda soomaaliya taa ka baraarugtaa etoobiyaan la bixi karin kenyaan la bixi karin ugandaan la bixi karin burundi baan la bixi karin qalabka waxaa iskale qaranka soomaaliya u harayaa dalkaa lagu difaacayaa dadkaa lagu difaacayaa ayagoo askar ah oo keligoodoo socda ayaa dalkan mataqaan dadkooda laga soo kaxeeyey dalkaa kala bixeen dalka mataqaana hubka yaalla mataqaana waa inay waxaweye loo reebaa dalka oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu la haraa si mataqaana horta kenyaanku aysan hubka waxay wataan aysan ula bixinna ciidamada waxaan ugu baaqayaa inay ku guuraan hameyn oo madow inay dhoobley isku kala bixiyaan xuduudka tagaan waxaan hubaa oo 100% aan hubaa dhoobley hadday tagaan ciidamada xoogga dalka soomaaliya kenya brasharkay dhumanaysaa 900 brasharku waa ka dhacaya leannahu maxaa yeelay annagu ma doonayna meel qof soomaali ad joogo kenya haddaan diranayna xabad inay ka bilaabato xabadda waxaan rabnaa meel ay joogaan kenyaati inay xabadda ka bilaabato gaarisa inay ka bilaabato ma rabno waa dad soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka mataqaana degan north eastern ee soomaalida ah inay mataqaana dalko taa ku dheera weliba north eastern maanta guul bay haysataa dayniir inay noqdaan north eastern of somalia calanka soomaaliya ay ka taagaan ilaa iyo bambasa ku adkee ayadana waxaan odhanayaa dadka north eastern maanta waa maalin taariikhi ah maanta waa maalintii mataqaana waxa weye waa inaad soo xusuusataan wagala iyo wixii laynu ku sameeyey maanta wixii ninkii inu ku sameeyey mataqaanaa wiilkiisiibaa mataqaanaa meesha jooga waa inaad ka dhiidhidaan waa inaad calankiina sida walaashay tiri aqaadataan waa in mataqaanaa waxa weeye at leastan kinyaatiga mataqaana waddankiina ku jira ee masaakiinta ah ee qoryaha dheer wadato tiba dheerta wadata ee maalin walba in kala tidhahda nairobi markaad joogtaan iyo meel walba markaas maraysaan soomaali anugu ma kala aqaani leeta kitaan bluusha markaad tidhahdo dhuwaatan kimaandhadaydii adiga laanusha ku qaadato ku dhahaya waddanka inaada u dhalan bay waddanka waxay tusinaysaa inayna u dhalan bay ina tusayaan maalin iyo hameynba marka kuwa noocaasa waddanka in laga hufo weeye waa inaan aragnaa calankii soomaaliya oo gaarise ka taagan sida walaashay tiri
calanka Soomaaliya oo ka taagan meesha dheewo jeer calanka Soomaaliya oo baadiyaha ka taagan waxaan halkan horta aan uga mahadcelinayaa ama aan uga hambalyeynayaa walaasheen xildhibaanadii mataqaanaa waxa weeye sharafta badnayd qiimaha badnayd canab xildhibaaneed canab gul iyo gobonnimaan ku leenaa ku dayo xildhibaan canab ku dayda xildhibaan canab xildhibaan canab waxay ka geesisan tahay mataqaanaa 5 million ee North Eastern oo jooga marka laga reebo Faarax Macalin bay ka geesisan tahay oo ka dannimo badata oo ka qiimo badata ku dayda xildhibaan canab ayadoo mataqaanaa xildhibaanad ah ayay calankeeda qaranka Soomaaliya isgalaal dhigtay laano maxaa yeelay realitygu taas weeye qofkii ka nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaaba realitygu calanka ay leedahay xildhibaanad canab waa calanka buluugga oo mataqaanaa waxway Soomaali ay leedahay annagu Kenya calankeeda lamalihin Ethiopiana calankeeda lamalihin waddan kalena calankeeda lamalihin calanka aan leenahay waa calanka buluugga xildhibaan canab waxa weeye halaygu salaamo mataqaanaa waxa weeye salaam baa kuu saaraynaa haddaana xogaga wadaniyiinta Soomaaliyeed waxa weeye waxay ku leeyihiin waa ku ognahay qarankaagii mataqaanaa wuu ku og yahay dalkaagiiyo dadkaaga waa uhilisay haddii xilka aad ka dhacdid oo ku soo noqon weydinna boos baal mid xildhibaan oo Soomaaliya xilka lagaaga qaadaya ballan ilaahay baan ka qaadnay inaan mid isu kacasinaa waxaan u dagaalamaynaa canab intay dadkeedu kacaan inay North Eastern madaxweyne ka noqoto oo ayadu maamusho shacabka North Eastern oo laamiya u dhisto oo caafimaad u dhisto oo iskuulo u dhisto oo incomekooda iyo dakhligooda iyo macalinta dalkooda ka soo gelaya ay hal county bal ugu samayso reer uhuri iyo firkooda ayna ogaato raggii iyo dumarkii iyo caruurtii inta lagu shubay daamurka karkarsan loo laayay inay canab u aarto ayaan doonaynaa ku soco aad iyo aad canab mataqaanaa gabar aad u wanaagsan weeye aad u qiimo badan dadnimo badan geesinimo badan qalbiga mataqaanaa ka fiyow dadku waxay isdheer yihiin geesinimada bini'aadamku mataqaanaa laakiin dadnimada iyo shaqsiyadda iyo geesinimada la isdheer yahay gabadhaasi gobonnimay samaysay ku dayda reer North Eastern oo calanka Soomaaliya ha la arko oo ka babanaya mataqaanaa magaalo walba Gaarisa haddiina magaalooyinka ka babin karin warbaadiyaha iyo wadooyinka mataqaanaa la soconayo calanka Soomaaliya adigu intaad mudid ka dhaqaaq calanka Soomaaliya taag meel ka taag iskaga tag noobaadi ku yaqaana ha la arko calanka Soomaaliya dalka inay Soomaali leedahay intaasa waxay tahay qaranjab mata qarannimadu waa intaas calankaagu aad taagtid astaantaadoo aad muujisid inaad nooshahay oo dadka aad tustid iyo caalamka intaas weeye geesinimadu waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada axmed madooba khalday ee qabiil been oo mataqaana soomaaliya qabiil waa ka tagta waxaas waa la daayey qarannimaan rabnaa qarannimo qarannimo sidaan adduunka ula tartanno maraykan saan ula tartanno ingiriiska saan ula tartanno raashka saan ula tartanno sida mataqaana ay u samaysteen awoodaha iyo dadnimada iyo dhaqaalaha iyo horumarka intaas oo kale iyo ka badan baan rabnaa inaan samaysano leannahu nagamana xaniya badna nagamana dadnimo fiicna nagamana aqoon badna laakiin keliya mataqaana way midoobeen unity bay sameeyeen haddaan unit noqonno wax walbaan gaari karnaa intaan marka reehebel lagugu mashquulin lahaa reehebel waxay ku siinayaan male haddaad mataqa wax walba sheegatid axmed madooba 10 sano maraya halkaas muxuu u qabtay reerkiisii hal isbitaal ma u dhisa hal iskuul ma u dhisa laami ma jiraa isbitaallo ma jiraan full staff ma siiya isbitaalku mataqaan caafimaadku free ma u yahay waa maya waxaas oo dhan waa been oo ratigiisa ku kacsanayo waa nin mataqaana qaranka duminaya waa nin mataqaana asaga shilimaan u qaadanaya dalkoo dhan waxa raashaya keligii ma ahan waa deni waa asaga waa muuse biixi waxaan mataqaana leenahay kuwaas oo dhan kuwa hoos jooga iskaga soo baxa iskaga imaada weliba ciidanka jooga kismaayo iyo doobley iyo baanyooley iyo inta u dhaxaysa war ka soo baxooy war qarankiina u imaadooy war 30 million iyo mataqaana 10 million oo soomaaliya ina fiirsanaysa xoogga dalka soomaaliyeed ee mataqaana ay dareeskooda u qabaan oo u qurux badan yihiin oo mushaarkooda u qaadanayaan oo kii dhinta mataqaana waxa weeye kor loo qaadayo oo taalo loo dhisi doono way bilaabatay geesigii ku dhinta qaranka soomaaliya difaaciisa intaa la marka mataqaana aad iman lahayd war qarankiina u dhinta war inikoo mataqaana sharaf la dhinta haddaad su'aal i weydiinaysid waa ka jawaabi karaa wax kastoo su'aalo mataqaana aad i weydiinsid waa isku dayaya inaan ka jawaabo laakiin baraarujintii iyo midnimadii maxaad ka aaminsan tahay maantayto diyaaraddii hawada inta soo gashay hawada lagu cuni lahaa ee baxsatay maxaad maantayto dareenkaaga maxaad u muujinaa shacabka maxaase ugu sheegaysaa example aan waxaan usoo qaatay reer Mandera hubkaas maanta diyaaradda lagu riday haddii qori Mandera maanta kasoo dhici lahaa oo qoryahaas lagu riday diyaaradda mid ka mid ihi maanta ay ku dhici lahayd meesha la yidhaahda Mandera waa guban lahaayeen yaa qasaari lahaa maxaa fariin oo reer Mandera siinaysaa maxaase fariin oo siinaysaa
ويلاشان يرير كعا محالا ده هاللي يهي وان نقل سيري ده هاي ويلاشي سراكيشا وهاللي يهي ويلاشي كرا لغم هادن كوز ويلاشي كرا واحا لوغ هادنو واي شاك بيكو مقيهين رجي من دهر علي سقوقي يهي ميل بالو حريي سلسلة ده واحا لوغو حر حري وحبضاها اي قشان ايان بس قريبا لغا حري بكوز واحا لوغي صومالي إنا يهي صومالي كلانا لغا هرقين يهي وحالك ده دحسية إن الشباب لدق على ميان إذا كحوق دلكنا عيل لدق على ميان أي قاركود دمير كود وقادم وعي ما حد دكاس مركر المندرة دي لهيد ما حد سكو عبير لهيد دمير كاجا إن ما أنت مقصد ويل سوماليات أو للي هاي إذا كقرن كسوماليا والشباب كعلى لدر عن كتير هادنا كسمعينا لقوا بربرينا يا عرورتي يا قبلي أنا لقى تحسيين إن رجي قرن كود عرتي كتاب كمريا قريها وتي ee hantida aan qaran ka aha sharafteena difaacayay hameen iyo maalin aan ku seexanaynaa la leeyahay halagu la dagaalamo magaca Soomaaliyeed taas israaci horta markii hore waxaan tacsi u dirayaa dhamaan umada Soomaaliyeed gaar ahaan marxuumki maanta ku dhintay magaalada Mataqaana Kismaayo lagu dilay ee sida xaq darada loo dilay ee waliba la diiday in Mataqaana waxa weeye sida loo dilay iyo fulxumada loo dilay Mataqaana la wadaaga bulshada Soomaaliyeed ama sawir laga qaado ama la arko ee qasabka lagu aasay horta waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ha ogaadaan umada Soomaaliyeed marxuun Soomaaliyeed oo muwaadin ah ayaa maanta fikradiisa iyo aragtidiisa inuu ka hadlo darteed waxa loogu dilay Kismaayo iyo Mataqaana waxa way xagga taageersantaa ee dawladda federaalka ah Mataqaana waxa way taageersantaa hal hal ogaado waan u tacsiinaynaa insha Allahu ta'ala ilahay uu ku xarisanaya kuwi Mataqaana waxa way ka dambeeyeen ilahay idinka ciqaabay la kulmi doonaan waxaan u galayaa su'aashaadii adoo mahadsan een horta reer mandheera waa dad aad u wanaagsan waa dad sharaf badan waa dad runtii gobolnimo Mataqaana waxa ay biya dhigatay mar walba reer Mataqaana waxay ka soo horjeedaan faragelinta Kenya ay ku haysa Mataqaana waxa way dadka dariska ah walaalaha ah ehelka ah wada degan mar walba way ka soo horjeedaan laakiin waxa weeye saan ognahay ciidanka meesha jooga ma aha ciidan Soomaali ah waa ciidan sankuduudi ah oo Mataqaana waxa way Kenyan ah ee laga keenay Mataqaana Nairobi iyo laga keenay Mataqaana Mira iyo meelahaas kale gudisan laga keenay kuma jiraan dadka ciidanka Mataqaana gobolka haday ku jiraan waa wax shakhsiyaad oo Mataqaana farakutiriso aan waxba Mataqaana aan ka bedeli karin laakiin waxa way ciidanka meesha maraya iyo qalabka cid haysta iyo cid amarka bixinaysaba waxa way waa nimankaas Mataqaana waxa way een Kenyatiga oo sanka waaweyn ama Mataqaana baabaha qolofka socda weeye marka reer North Eastern waxaan leeyahay waxaad ogaataan mar walbaba ininka iyo balad xaawo ma kala guureysaan waxa tihiin dad Soomaali ah ininka iyo magaalo balad xaawo iyo mandheerna ma kala guureyso mar walba waa inaad Mataqaana aad ogaataan waxa daandaansiga wada waxa dhibaatada wada waxa dhibaatada wada waxa gardaraysiga wada waxa Mataqaana waxa weeye een doonaya inay dab ka abuuraan waxa weeye labada dhinac ee dariska labada magaalo waa Kenyaanka waxayna doonayaan xabadii soo dhacda oo Mataqaana waxa weeye soo dhacda waxay rabaan inay ku dhacdo guri Soomaali mandheera dad Soomaaliya degan Kenyaanti ma joogo waxay rabaan in guri Soomaali ay gubto ilmo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ay ku dhimato aabba Soomaaliyeed uu ku dhinto kii Mataqaana kalena xagga ahna intay kuwa Soomaaliya ay silsilad ugu xiran xabad tuuraan inay qof Soomaaliyeed uu ku dhinto marka waxaan rabaa mar walba in laga fogaado oo reer mandheera ay aad iyo aad uga taxadaraan in ay Mataqaana meeshooda kiyaatiga rabshada ka sameeyaan waxaad samayn kartaan waad ka hortagi kartaan waa dimuqraadiyad baa jirta awood baa jirta awoodda leedihi waa mudaharaadi kartaan waxaad leedihin Mataqaana xildhibaano waxaad leedihin gobanarro oo gobolka gobanar buu leeyahay duq magaaluu leeyahay dadkaas culum buu leeyahay waxgarad buu leeyahay ganacsi buu leeyahay waxaan in ilaahay ininkoo midaysan u midooba kana hor imaada ciidamada Kenyaanka ah ee gardarrada wada ee doonaya guryihiina inay dab ku dhajiyaan iska qabta ka hortaga ka hor imaada ku kiciya Mataqaana waxa weeye mudaharaad waxa weeye diida Mataqaana waxa meesha ay ka wadaan beddelkeedana waxaan in ilaahay la soo wadaaga waxyaabaha xogta ah iyo dhaqdhaqaaqyada meesha ka jira ciidankiina qaranka Soomaaliya waxaad ogtihiin ciidanka maanta barda xaawada degan hadday mandheera deganaan lahaayeen inaan Mataqaana walwal ina qabeen inaan Mataqaana habeen barkii guryaha layni kala baxeen inaan dhibaato la inii geysteen ee sida kuwa barad xaawo hadda ay nabadgelyada iyo farxadda u dareemayaan si lamida inaad u dareemi lahaydeen leannahu maxaa yeelay qofka Mataqaana barad xaawo jooga iyo kan mandheera jooga waa laba isku hooyo iyo isku aabba ah waa dad gidaar la kala dhex dhigay gidaarkii Baarliin la kala dhex dhigay dadku waa dad Soomaaliyeed dalkuna waa dal Soomaaliyeed ka hor imaada diidana inay gurigiina waxay doonayaan dab ku dhajiyaan ayagoo dana guracan oo fool xun leh marka waxa way reeman dheerna intaasaan leeahay waxaan leeyahay Mataqaana waxa weeye dhalinyarada Mataqaana waxa weeye Axmed Madoobe iyo kooxdan ay khaldayaan mar walba ee ciidanka lagu sheegayo
markasta iyo meel walba waan ognahay inaan mataqaanaa inaad si isi ku soo bixi karin, waa ognahay inay silsilada inay ku xiran yihiin, waa ognahay inaad doofaara iyo mataqaanaa eeyo biyaha la cabaysaan, waan ognahay meel cirida inay ingeeyeen, waan ognahay inay magaalada inay ka ilaalinayaan, waan ognahay inay internetka inay ka ilaalinayaan, waan ognahay inay telefoonada inay ka ilaalinayaan. Laakiin waxaad samayn kartaan markasta oo jaanis heshaan waad ka soo baxsan kartaan, waanad imaan kartaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ku soo biiri kartaan, dalkiina waa imaan kartaan, gacmuhu waa inay furan yihiin, waa layni soo dhoweynayaa, ciidankaad ka mid noqonaysaan kor baa laynii qaadayaa, social media laynika shaacinayaa, magac baad ummadda Soomaaliyeed ku yeelanaysaan. Iska diida, Axmed Madoobe wuxuu inala doonayaa hooyadin inaad dishaan, Axmed Madoobe wuxuu inala doonayaa aabihin inaad dishaan, Axmed Madoobe wuxuu inala doonayaa dalkiina inuu kiyaan siiyo, Axmed Madoobe wuxuu inala doonayaa inuu mataqaanaa sidaan silsiladda ugu xirantihiin maanta oo aad arkayseen dhallinyarada inaa silsilad baa nala ku xira, kiyaan markay dalkeena la wareegaan oo inay ku xoogaystaan maxaad malaynaysaan? Wallaahi mataqaanaa waxa weeye silsilad baa tiriye aakhira inay dirayaan, intay ina dilaan bay ina jiidayaan. Waa la jiidi jiray dadka Soomaalida inta la diro, waxaan ognaa TPLF intay dadka disho oo magaalooyinka dadka ay ku dhasheen keento bay ku dhex jiidi jirtay oo ku dhex mataqaanaa waxa weeye si ay mataqaa dadka kale ay u cabsadaan. Marka waxaan leeyahay ka cabsanina kenyaanka xukunkaa meesha ay joogaan ayaga iyo kuwa dabadhilifka madaxa intaad ka toogataan ka soo dhaqaaqo u imaada ciidankiina qaranka Soomaaliyeed, ciidamada gada jooga Barad Xaawo iyo Mandheera joogana, waxaan leeyahay ha laysku kala bixiyo xuduudda meesha la yidhaho Dhoobley, ha loo gurmado dhallinyarada silsiladaha ku xiran, fadlan information fiican qaata, hal hanin ku dul habsada. Saas mataqaanaa ayaga iyo waxay hayaanba mataqaanaa sii daadahay hameyno madow, laba saac bay qaadanaysaa ama saddex saac. Kenyatiga mataqaanaa waxa wiilashaasna soo badbaadiya, mar dambena Kenyati ma soo istaagi doonaan haddaad dharbaaxa kulurta ku dhufataan. Aad meeshaas mataqaanaa waxay hayaan hal mar lasoo wareegtaan subaxdii, waxa weeye Kenyati dib dambe meeshaas kuma soo halayn karo. Diyaaradda saaka mataqaanaa soo kormadhay oo mataqaanaa tijaabinaysa inay sawir ka qaado iyo awoodda mataqaanaa ciidankeena tijaabinaysa, waxa weeye annaga shaqadeen maaha, diyaaradda way haystaan, laakiin hadday diyaarad korkeenna marto waa inay boqol askariyo kiyaan u dhimataa. Hawadeenna si sharci darraa diyaarad military hadday usoo gasho way mari kartaa, waxa weeye hadday isku daydo. Laakiin annaga maxaa naga go'an? Waa inaad boqol askari oo kiyaan ah ay u dhintaan markay diyaarad waddankeena kormadho. Waa inay xanuunsadaan oo atustaan awoodda ay leedihiin. Waxay u malaynayaan diyaarad xuna oo mataqaanaa tabcaanaho diyaaradii rash ka baxay konton sano ka hor la sameeyey inay waxba u tarayso, diyaarad waxma tarto. Ciidanka afantariga dhulka ayaa way ciidanka mataqaanaa guuleysta ama waxtara. Ciidanka diyaaraddaana mataqaanaa waa la soo ridi doonaa, gantaalaa lagu ridayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, maanta waxay ahayd hadda aan hadlayno qorshaha qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa ciidanka dalka Soomaaliya diyaaradaha ugu casrisan ee mataqaanaa adduunka sameeyay inay ku hubaysan yihiin ama kuwa ku xiga heerka koowaad ama heerka labaad. Weliba mataqaanaa insha allahu tacaala ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin waddamada cadowga ah oo u horreeyay Ingiriisku ayaa cunuqabataintii hal sana dib noogu dhigay, caalamka oo dhan intay gacmaha ka taageen ayaa isaga awood u isticmaalay. Leanno maxaa yeelay meeshaan jimcihii qurmaan ka dhexaysa lagu sheegayo ee mataqaanaa waddamada khaaska ay ku shaqaystaan, waxa weeye bay waxay dhaheen mataqaanaa awood baan leenahay. Awoodda iyaga isisiiyey awood ma ahan taasi, awood aad isisiisay awood ma ahan. Kuwaasaa mataqaanaa cunuqabataynta dib inoogu dheereeyey. Ogaada Ingiriisku waa waddanka kala qaybiyey dalkeenna, shan qaybood u qaybiyey. Never forget, ha iloobinina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka scholariska ah ee Soomaaliyeed ee scholariska sheegta ee ku mashquulsan siyaasadda iyo qurunka iyo waxbaan, la xisaabtama Ingiriiska, la xisaabtama London, la xisaabtama waxay ka sameeyeen labadii boqol oo qarniye lasoo dhaafay dalkeenna iyo dadkeenna. Dad wixii iskhilaafkaas Kenya dhibaatada maantana haysata ayaga isu kaya keenay, Kenyana lama hadasheen maanta. Maanta haddii borderkeenna uu ahaan lahaa mataqaanaa waxa weeye close to mataqaa Nairobi, hadday ahaan lahaayeen Kenya nala ma hadli karaan, leanno maxay og yihiin hadday nala hadlaan oo wax soo tuuraan waxaan tuurno gurigooda inuu ku dhacayo og yihiin, hooyadooda inay ku dhimanaysay og yihiin. Laakiin maanta Mandheera waxay mataqaanaa khalqalka uga wadaan, waxay rabaan xagga haddii loo tuuro iyo xagga haddii loo tuuraba wixii ku dhimanaya inay Soomaali noqdaan inta ugu badan oo khasaaraha ugu badan Soomaali ay gaadho. Marka waxa weeye Ethiopia waan ognahay 77-kii 61-dii mataqaanaa wixii kasii horreeyey wixiina dhexmaray waa ognahay. Cidda ka dambeysay waa Ingiriiska, sababta waxaan isku haysana dhulka yagii buu mataqaanaa wuxuu ku casuumay Ethiopian iyo Kenyan. Waxaad intaas oo mataqaanaa wuxuu shahaadma dad la diraya oo xorrimo u dirra buu baabi'iyey khayraadkeena waddankeena la qaata meeya dadka scholariska sheeganaya. Anigu dadka Soomaalida waxaan la yaaba wax qaarkood waxay dhahaan waxbaan baranna, PhD baan wadana waxbaan baranna, doctor baan maqlaysaa. They are nothing, you are nothing, wallahi billahi tallahi nothing baad tihiin. Adduunka wuu xisaabtamayaa wariyaa, qof walba adduunka low baa lagu xisaabtamaa, sharci baa lagu xisaabtamaa. Institutionka adduunka ku jira ku dagaalama, anaga qori qaata inay malihin. Institutionka adduunka ka jira kaalaya ku dagaalama, Ingiriis naga soo celiya, naga soo garbixiya, jilbaha dhulka u dhiga, banish gareeya,
تريليونز دولارز دبر كوسارة وح الله على بنك نفسه كوري ده وح الله على واحد قال أهستان الله يروح حكومه كسوق هذا سابتو أم حي علي ضل كني بكرة قايبين سابتو أم حي علي وح ينقلي تقال أنا كسوق بقسن كريم أنا كسوق بقسن كريم لأنهم حي سابتو محي تام هو يمكن أبياشين بكون تاني وين بركعين وين اللي أذن جاتي أدلين كلا قايبين بأدلين فخري بأدلين سكستا أدلين قف كستا أو صومالي أو متقنا وح ويا كون تاني قارن ده منطقة أنا واحد ويا صوماليا إيشنت صوماليا وح الله روح قول أنت بإنجليز بمسوكا كل وين واحد ديار لازم يكون 100 ديارز وحي منطقة ده كنا كده عي وحي دبعة أو كده عضي هذي قاتشوا بنتين فخري هذي بنتين هذي أولاد بنتين وح مسؤول كا ده ذلك إنجليز كا مية ذلك سكولارز كشيعانية أي وح برشلا شيعانية أي ده هي كم عدان كسب حري أي وح بان برناي أي صوماليا وح يكون مشكور سين ذهبل waxay leeyahay PhD baan ka baxay IT baan ahay ma taqaan Harvard baan ka baxay laakiin waxay ku mashquulsan yihiin anaga reer hebel ma haysta Abdulwali meeyey Abdulwali Abdulwali kaas meeyey wuxuu hankiisu wuxuu yahay PhD holder ma taqaan buu haysta laakiin iimaankiisu wuxuu leeyahay 2 milyan imaraad uu leeyahay soo qaato iimaanka alle ka qaad baan leen ragaanu waxay ku mashquulsan yihiin PhD yadeenu iyo ragaanu aqoonta lehi kuma xisaabtamayaan maxaa talyaani dalkaaga uga tagay محوسة كالاي إنجليز محو كالاي ولا نجا حقا نجا ما قنتل كأن تاجر بمانت إن أدع إن حقا يمكت إن كم ما قن بعدون كرن كبدن كم حساب تميان واحد كل حساب تميان أيجا اسكت شيدا أيجا كذا إن رجع شجعنا يبيه تدي هول رضا رجع شجعنا يتعام عدان كبحنا رجع شجعنا مدح بعنا هانترني رجع شجعنا وحيبا كودي دايهم بإنا الصوماليا ماذا حكر أسوق عده ما واحد كبسة إن أي كل حساب تمان إيطاليا يا إنجليز ما هي كسمة يندلك الصوماليا وردتك إذا كدلين حولها إذا كبعبيين نلك أنا كبعيين ودنك أنا جبرين هنتذا إني أي بعبيين دتك إني هالجماعشة هاي همين ومذوق إربضها قوة دفتن سنتع ودلين حق أيدي أوي مبلها أيها إسكو مشكورسن وعكم مشكورسن هنا شعب تلدة قالمان وعكم مشكورسن هنا إن مدعدة دلك صامر تلدة قالمان وعكم مشكورسن هنا دلك أن كلقتان وعكم مشكورسن هنا لون مليان على هل مليان أو لعج أو لغسيو دلك كله بل إماجن دلك عجي هذا عن جاس كعج قدن أو سريد هذا قدن أو معدن هذا قدن أو دائما كعج قدن أيها واحد لأسا إن محالتها dalkaagu nabad u noqdo madaxweynahaaga aad la safatid dalkaaga nabad ka dhigatid hadhowda maxkamada caalamiga ninka xukumee madaxweynaha ka ahi waa Soomaali alaar soo hordhig ICJ soo hordhig maxaana lagu maxaana xaqaana nalaga galay xaq ayag baa u baahanna magdhow baan u baahanna magdhow baa u baahanna maxaa lagu gaaraa weeyo marka intaan la gaarin ba ina hooyo inta la gaarin ba magdhow inaan raadsano xaq raadsano dawladdi kaliye ee lahayd xataa ciidanka qaranka noo dhisaysay oo ciidda u hiilinaysay oo sharafteena soo cilinaysay lugaha ku dhagan yihiin ma heli karnaa marka 20 wiil iyo 20 gabdhood oo Soomaaliyeed oo karbaash kala gaara nimanka kan oo hoteelada ka soo saara oo guryaha ugu dhaca oo indhaha gaas uga shuba oo gaas ku bilbila oo kabahooda guba markaas hal la waayo nin dambe oo daba dhilif ah oo dalka kan caga gooya oo lugo gooya oo dabada qabta oo shisheeye u shaqeeya markaas aad dawladdeenu hormaraysa aanan la xisaabtamayna dibki naloo geystay iyo xaqi naloo geystay Kenya baa ugu yar iska wada Ingiriiska Kenya saddan sano ay kaluunki badeena guranaysa saddan sano ay kaluunki badeena guranaysa saddan sano ay biyaani macaana cabaysa saddan sano ayay naga ugaarsanaysa saddan sano ayay naga dhex qaraabanaysa saddan sano ayay dhuxushayada doofsanaysa geedaha ayaga jaranaysa shimbiraha iyo ugaarta macsiga leh ee wanaagsan inta arursato wadankeeda ku beeranaysa maxaa marka xisaabtana hadii Soomaaliya labada xaniyo lagu dhagan yahay waa nasiib darro waxa weeye dalkeena u soo hoyatay dadkeena runtii aad iyo aad aan ma taqaan waxa weeye ay noo taabanaysa maanta waxa weeye kuwa siyaasiyiinta sheeganaya ee dhahay kursigan baan u tartamayna waxa ay kursiga ugu tartamayaan waxa la arki jiray dad macnaha raadinaya inay iska gadaan dalkii iyo dadkii ay ma taqaan ay wax ku noqon lahaayeen ama dalkii ay rabaan inay xukumaan ama dadkii ay rabaan inay madaxda u noqdaan in Firdowsi oo waxa weeye waxay sameynayaan ma taqaan waxa weeye waxay raali gelinayaan Kenyan iyo Imaraad iyo wadana shisheeye iyo kuwa reer galbeed ah
halkii bedelkeeda ay mataqaana ummada Soomaaliyeed oran lahaayeen wadooyin baan dhisaynaa, isbitaalaan dhisaynaa, mataqaana waxbarashadan free ka dhigaynaa, laamiyaal baan dhisaynaa, waxbaan ummada u qabanaynaa, dadka mataqaana waxa weeye aan dhaqaalaha fiican haysan baan mataqaana waxa weeye kor u soo qaadaynaa, qaxootiyaashaan waddanka ku soo celinaynaa, intaas oo milyan oo Soomaaliya qaxooti ah baan dibudajin u samaynaynaa. Meeshii ay oran lahaayeen waxay beddelkeedii leeyihiin Kenya ha qaadato waddanka, ciidamada ha la soo celiyo, mataqaana waxa weeye waxaas ha la sameeyo. waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed un ka nixiya unbay mataqaana ku mashquulsan yihiin. Lagama yaabo marnaba inay ka hadlaan wax mataqaana dalkan iyo dadkan iyo qarankan mataqaana dani ugu jirto. Marka runtii waxa weeye waa nasiib darada ina haysata kuwa hotel mataqaana waxa weeye jasiira iskugu tagay. waxaan leenahay waad ceeboowdeen, ceeb baa in ku taalla, dad ceeboobay baad noqoteen, karaamadii baa in ka tagtay, waxaa la yaab mataqaana ila sii noqotay. ra-iisul wasaarihii mataqaana hore ee Xasan Cali Khayre oo dhowr beri iyo labaatan beri xilka ka sii maqan ayaa isla markiiba Kenya inta ku orday wuxuu bilaabay inuu mataqaana waxa weeye yidhaahda Kenya dalka anaa inii dulaalaya, anaa mataqaana waxa weeye ini siinaya, mataqaana waxa weeye badda inii saxiixaya, anaa qaadkiini furaya, anaa wax walba inii ogolaanaya, mataqaana waxa weeye aniga kaalay taageero. waa ninkii shala dhahayey annagu qabqable ka raadin mayno, mataqaana waxaan raadinayno sharafta aan raadinayno, annagu mataqaana sharafta aan raadinayno ummadda Soomaaliyeed baan ka raadinaynaa. ninkii dhahayey waxaan leenahay ninkii waxaad noqotay isku markhaati furay Xasan Cali Khayre, sharafta aad raadinaysid Kenya hadday mataqaana madaxweyne inay kaa dhigtay iyo in kale, ninkii wuxuu yidhi magacaabu yidhi siiyo looga, siiyo looba jooge, waaba la arki doonaa inay Kenya mataqaana madaxweyne kaa dhigto iyo inaysan kaa dhigin. Kenya ninay madaxweyne ka dhigi karta male, dalkan dadkii lahaa baa soo jeensaday, waa nool nahay, waa joognaa, waa taagannahay. haddaad moodaysaan intaad mataqaana shilimaan labaatan doolar qaybisaan ama yaan ree hebelay, waa iska dhammaata waxaas. annaga mataqaana ninkiias waxa weeye dalka wax ugu yaalla oo dadka wax ugu yaalla oo dalka mataqaana horumarinaya oo cadowga ka celinaya oo waxa weeye dadka dhaqaale laamiyaal dhisaya, waxbarashada free ka dhigaya, oo wadani oo dalkiisa jecel, kaasaa mataqaana dalkan ka talinaya. no more mataqaana TPLF sheekadeeda waa isku dhammaatay. waqtigii TPLF mataqaana chaachuuska loo ahaan jiray oo meesha mataqaana Axmed Madoobe iyo Deni iyo Gaas iyo Xasan Sheikh iyo Sheikh Shariif ay keeni jirtay, waqtigeedu waa dhammaada. waxaan xusuusataa Sheikh Shariif mataqaana waxa weeye asagoo maxkamadihii ah, waan xusuustaa maalintii mataqaana waxa weeye waxa dhegaysanay idaacadda BBC da islaantii la oran jiray Gondolisa Rice inay ahayd baan u malaynaya, waxay tiri 38 jeer baan waxaan wacay tiri Sheikh Shariif, wallahi dhegahaygan ku dhegaysanayay 2007 dib ugu noqda mataqaana waxa weeye maalintii ahayd, ma xusuusto BBC waxay tiri 37 times baan wacay tiri mataqaana ninkii la yiraahdo Sheikh Shariif, waxaan wacay tiri kooxaha qunyar socodka Sheikh Shariif baan wacay tiri. marka waxa weeye waa in mataqaana maxay u wacanaysaa waad ogtihiin markii dambena mataqaana madaxweynaha laga dhigay asagoo dalkeenu baarlamaan leeyahay oo xildhibaana leeyahay oo dowlad aan nahay oo mataqaana dowladdii ay waddanka ka taliso oo madaxtooyadii ay joogto oo dowladdii ugu horreysay ee madaxtooyada Soomaaliya timaada ay tahay ayaa mataqaana waxa la yidhi ma maqlaysaa ha baarlamaankan ku dooran mayaane qarankanan baabi'inaynaa 275 kan oo xildhibaana aad leedahay soo kaxaysa adiga aniga mataqaana arkayay saasaa loo kaxaysanayo waxay mataqaana soo baxba la dhahay 275 kale baa dowladdeenni lagu dara maxay loogu darayaa waa dad mataqaana jaajuus u ah waddan basaas u ah waa basaasiin waddankeenna la rabo in madaxweyneyaal looga dhigo dalkan waa ka dhammaatay xilligii basaas uu madaxweyne ka noqon lahaa ku tashada ku seexda ku fakara laakiin waxaan anigu oran lahaa kooxaha mataqaana waxa weeye iyo cidda amniga mataqaana u xilsaaran iyo ciidamada ammaanku sharciga waxaa tihiin sharci fuliyaashii baa tihiin waxaan ku codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay nimankaasi waa shaqsiyaal ma ahan wax ka weyn shaqsi weeye qof kastoo bil aadan saa aniga shaqsi u ahay fardowsa u tahay qof walba u yahay ayaa shaqsiyaha soomaalinimada qof walba iyo sharcigu mataqa waa loo siman yahay waxa weeye nimankaasi waa shaqsi sharciga ha la horkeeno wax allaale iyo wixii xadgudub ku aqaranimadeenna wadajirkeenna midnimadeenna waxa weeye ama amniga mataqaana khalkhal gelinaya cid kasta oo waxaa samaynaysa waa in lala xisaabtamaa anugu waxaan in oran lahaa la xisaabtama ha biqinina nimankaan cidna ma haystaan cid ay mataqaana oga baqaysaan ma jiro sharciga iyo ayagu waa bannaanka isu yaallaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa fardowso aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii waqtigaaga iyo mataqaana waxa weeye sidaa qarankaaga iyo dalkaaga mataqaana mar walba aad ugu hiilinaysid waa mahadsanta walaalkay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka aad nala qaybsatay aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa hameen iyo maalinna inaad u taagan tahay dadkaaga iyo dalkaaga iyo ciiddaada iyo calankaaga aabba soomaaliyeed caruurtiisa u hiilinaya maanta ilmaheenna haddaynan u hiilinin cid u hiilinaysa ma jirto history baad kaga tegaysaa awlaadaada taariikhda ku xusaysa insha allah biidnillaahi baari riyada aan leenahana dalkeennu inuu israaco adigu maantayto
المهاج وحي كوها يستان سكول فريا وحي كوها يستان عافمات فريا وحي كوها يستان قرف فريا هدادا شقينينو عالتري ستد عبوهو دي هو يدود باقرب تاغن وحي جوغان ودى النبات اح لكن وحادو هي لنا ساعدوغو عنوغا اغون كا امرتشايقا عنوغا عن اهل لهين عنوغا عن سكول هايسان عنوغا عن بيان نظيفة هايسان عنوغا عن عافمات هايسان عنوغا عن دريال هايسان عنوغا عن لامي هايسان عنوغا قاعتادا اوبقتنا يا ayaad u dagaalamaysaa inuu dawlad yeesho inuu qaran yeesho inuu sharaf yeesho inuu qiimo yeesho waana kaaga mahad celinaya riyadeenuna waa shaqeynaysaa waana shaqeyn doonta ha ka daalin waliga waana ku salaamaya ilaahay ha ku barakeeyo dambigaaga waaridkaaba allah dhaafo awlaadaadana allah ku xifdiyo aamiin walaasha intaas iyo ka badan baan ku rajaynayaa adduun iyo aakhira aad baad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu een waan wada salaamayaa dhamaantii meel kasto aad joogtaan dunida dacaladeeda walaalayaal een walaalkeen ilaahay qeyr badan ha siiyo ilaahay sharaf iyo qiimo iyo qaayo sharaf iyo qiimo iyo qaayo wiilkaas ha siiyo waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan dalka allah inoo hagaajiyo dadkana allah inoo hagaajiyo awlaada allah inoo xifdiyo colaada dadka allah ka dumiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada intaba ilaahay subxaanahu bogood iyo beerkooda burcada isku mariyo ilaahay subxaanahu watacaalana ha barakeeyo meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay soomaali ilaahay quluubtooda ha isku dumo waa inu wada salaamayaa axmed cumar wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalkay qof kastoo hadalkayga dhibsada markasta aanu life markaa ka baxayo ilmaada riyaalo qoodiin iyo xeradiin raggay u badan taa waxaan isdirno aniga gabar isma maagno weligay gabar afkeela ma soo gelin dhowr xabaa xoogaa oo surgaabiya ah baa xoogaa ayaan dhaweyd afkeela soo galay ayaguna waa eedeen marka ragga waxaan leeyahay ragow aynu iscafino aynu iscafino shifa nuur habar macaan soo dhawow aynu iscafino wixii hadal oo iga dhaco dee adag anu waa hadal aad kaweys ogahay qof baa intuu hadal adag yahay aan haddana is ogeyn qof baa intuu afxin yahay aan is ogeyn qof baa intuu caytama aan is ogeyn qof baa intuu dhaawac geysta aan is ogeyn anu waa hadal adka anuu cidna ma dhaawaco cidna ma caayo cidna ma cadaabo runta ka hadlaa laakiin runtu raggay ka nixisaa raggana waxaan isku xaniya taabanaa oo ay u xaneeqaan oo ay la caytamaan oo ay ciidda isugu rogaan runta kama gabado ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi xaqa ku qowla wixii idinka qaadanayaa way qaadanayaan wixiin idinka qaadanayninna khasaara u sugnaatay annagu waxaan wadna waa xaq in dalku nabad helo inuu dadku nabad helo cabdiraxmaan wacalaykum assalaam in dadka kan iyo dalka kan nabad loo daayo in diinta nabad loo daayo in shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan yuusuf caynta walaalkay waa ku salaamayaa muxuu soo qorreer gambarey weligayba ma arkin meeshaad soo qorteen adeero laakiin waa ku salaamayaa gambarey guddi iyo cibta lahaydee gambarey yaa maasha allah oksalaamaya inaadar macaane yicibii keen meesha yicibii soo dhig waa salaaman tahay soo dhawow wiil soomaaliyeed baa tahay waanan kaa qaaday aniguna gabar soomaaliyeed baan ahay markastaba waxaan leeyahay dalka iyo dadkama nabad ha loo daayo dadkana nabad ha loo daayo insha allah biidnillaahi baalirii waxaa idin leeyahay deel maadareyaalo ciidda iska qaada raggay ku daadsan tahay ciidda iska qaada weligay sasaari dhaa war ciidda iska qaada war wiil soomaaliyeed oo ma rabo ooyaya wiil soomaaliyeed oo meel xun taagan ma rabo waa ila dhash oo waa i dhalay oo waa u dhaxaa oo waan dhalay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahu noo daa raggayaga soomaaliyeed oo noo barakee waxaan leeyahay four more years mudane maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan leeyahay dowladda allaha noo barakeeyo ciidanka allaha noo barakeeyo calanka allaha noo barakeeyo sharwadayaashana allaha naga qabto wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo nooli kulante taasaan kugusaa
دادوينهان هنوننا حقنا دنتو حقنا وانو السلام يا دمانتي ملك استوى جوكتان وبالله التوفيق.